ilaalin jiray jaarnimo uu ilaalin jiray qori buu iska siidan jiray qofkii ku soo xadgudba walaalkaa inaan qori ka buu siin edin. jiray. Haa Cabsi cabsi waay walaal, walaalkaa qori buu iska siidan jiray ba. masagu muu raaci jirin qasax iyo qudhac marka la isku laynayo, laakiin xaafadaha jaarka ah guryahoodii markay ka baxeen ay ka qaxeen buu ilaalin jiray, guryuhu wuu ilaalin jiray. Qof uguma iman jirin oo laga biqi jiray, waxa la odhan jiray in hebel baa guriga ilaalinaya, aagaa lagama soo wareegi jirin. Ciddii kibir lasoo doonatay isagu waxa weeye shaqadiisu qabsan jiray, laakiin ma ahayn nin qabiilada iyo waxaa raaca oo sidaasoo kale ah, Haye nin laga cadsado ahaa. haye ninkaas maxaad u malaynaysaan? Ma waxbu dilaya maxaad u malaynaysaan ninka, maadaama sheekada lagu soo daray la yidhi qorina uu sitaa, ninkaas wax weyn buu sameynayaa. Haye deetana isagii iyo saddex kale, markaa waa kanoogu weyn, isagii iyo saddex kale way dhoofeeno, Maraykan bay u dhoofeen aniga iyo inan walaashaya. Markaa inanta walaashayna way iga weyn tahay, aniguna markaa 15 sana jira, aabahay uu joogaa, laakiin waa odayaasha hoggaanka loo haya, islaanta hoggaanka u hayse. Hadday tiraahdo halkaasi daaqad maahay, waa albaabi ka bax ka baxaya, isagu wixii loo dira qabanaya, laakiin iyagu lahayn mas-uul. Aabaha islaantu iska daba socda. Haa amarka meeshay tiraahdo halkaas mar ayuu maraya. Waa nin wanaagsan, laakiin meel wanaagsanayn ninka gabadhiisa maqlaya, waa nin wanaagsan, waa gartaa. Inantii markaa noogu weynayd ayaa waxay hooyaday siisay nin reerkood ah, iyada reer qasaxoodo iyada isxigaan bay siisay. Waxay tiri waxay jecleed markaa hableheedu iyo inamadeeduba inay reerka iyada ay ka dhalatay ay guursadaan, aana cid kala tegin. Inantii markay siisay nin siisay, anigu markaa aan 15 sano soo gaaray, 15 sano markaa ayaa royal tamaandho noqotay oo markaa bislaatay. Anigu markaa weli is ogeyn inaan tamaandho noqday, laakiin hooyay aragtay inaan markaa tamaandho noqday. Ayaa hooyo waxay igu tiri, waxay ii keentay wiili eedo u tahay walaalkeed dhalay. Waxay tiri wiilkanaa lagu siinayaa, hadda gabadh weyn baad noqotay, tamaandhaad noqotay, waad bislaatay, khalaas intaa ka badan guriga ma sii joogaysid. Aabahay bay u yeedhay, waxay ku tiri gabadhii wiilkaasaan siiyey, gabadhu bixiyo meher iyo aabahay ma rabtaa, ninka ma rabtaa, ma rabtid, miyaa waxba bay ma weydiina, miyaan bixiyaa, haa horu meeshii ka fadhiistayo waa la bixiyo, ninki waa la isii. Nin baa lagugu daraa. Haa in abtigayo abtigay dhalay oy hooyo eedo u tahay. Haye familkaas ma ku saxsanyihin gabadhaas inay bixiyaan? Yes or no, soo qora. Way ku saxsanyihin oo hinta kuma saxsana inay gabadha bixiyaan oo qosolka? Haye ninkii lay guuriyo qol yar baa lay soo kireeyey, qolkiiba alaab laga dhigay, halkiibaa lay geeyey, sheeke ma aqaani, guur wuxuu macnihiisa ma aqaani, shukaansi ma aqaani, waxba ma aqaani. Halkii markaan tagnay kool khasaba ayaa dhacay. Kool qasaba qaniya dhacday. Deetana wuxuugi dee oon lahayn naxariis, oon lahayn adigu ma rabtaa, oon lahayn islowkiis, oo adigu iska dee nooc min alkhasaba. Hey waa kool bilaa lacaga, bilaa lacaga. Aroortii kacba la yibiri quraacda sameeyo, quraacdii baa sameeyey. Quraacdii haddaan soo dhigay waatan, haddana waa ageen. Qadadii baan sameeyey, qadadii baa soo dhigay, qadadii haddana ma kala cunay, haddana waatan waa ageen. Xaaladu way jeexjeexeen. Seera seera waxaa ka helay adulada, waa ageen, quraacdii baan soo dhigay, waa ageen. Waa wax wanaagsane nin kuu ku qabaasama. Demiyani wax wanaagsane haye. Deetana halkii hadday sidii tahay oo ay halkii joogto ayaan maalin gabadh walaashaya u tegey. Markaasaan ku yidhi walaalay anigu jacayl dad markay isguursan waxbaa laga sheekeyn jirayo, hebel iyo way sheekaystaano, way kaftamaano, way israacaano, anigu waxaasoo dhan hayo. Waxaan ahay qof guriga iska fadhida, cuntada karisa, xilligu isagu soo baahdo, xitaa adigu ma rabtaa, xitaa layma odhanayo, xilligu isagu soo baahdo uun bes keliyata ee maxaa xala. Waxay igu tiri markaa walaashay waa noloshuba waa sidaa, so cuntada kuma keeno, biilka kuma keeno, haa gurigana soo kaama bixiyo kiradiisa, haa khalaas koolkana soo ma qabto, haa iyo koolku waxaan ka dacwoonaya, waa ninku jecel. Oo adigu koolka ka dacwoonaysaa qaniinyada faraha badan leh.
iyo dee wixii aan islowka isku jirin oo aanay hadal ku jirin oo aan kaftan ku jirin oo cuntadaas oo dhig wixii soo wada gaabante nolol soo wada gaabana madow هاي بسم الله الرحمن wixii الرحيم wixii kaftan ma laha wixii sheeko ma laha maanta banaanka u soo yarbax ma laha guriga kama bixi karo waana cuntada kariyo cuntada markaan soo dhigana wax weyn xanjadi cuntada noqdo khalas nolol kale ma jirto هاي walaashay waxa igu tiri intaaba hadduu sameeyo uu ku jecelyah هاي waana ku jecel hadaanu ku jeclayn koolkaaga adiga muu garaacen suuqu tegi lahaa markaasu meelaha koolal kale kasoo garaaci lahaa adiga markaa uu ku jecel yahay that's why waxaanu samaynayaa gurigana guri kasta saasaa lagu dhaqdaa gurigaaga fadhi koolba markaa koolba kool ka badan waa jacaylka wey oo koolkan faraha badan leh waa run mar hadduu guri kiradiisa kaa bixiyo biilkaaga kuusoo dhigo koolkana garaaco khalaas wuu ku jecel yahay guri kastana saasaa lagu jooga bayt iska soo baxayo gurigiibaan ima gurigaas markuu iga tago uu quraacdo wuxuu yimaadaa 12ka qadada qadadii markaasiiyo uu qadeeye koolkiisa garaacdo haddana uu baxaa fiidkiibuu imaadaa guriga inaan ka baxo xaafadayadiiyo meel kale aada ma jeclo hey gurigii baan ku cidlooday gabdha yaroon jaar ahayn baa dee 15 sano jiraayo ina yarna waan ahayo gabdha yaroon aan jaar ahayn ayaa waxay guraad iskuul baa halkan laga furay bilaasha kaal iskuulka noo raac aroortii quraacda kadib 12ka ka horna laga soo baxayo hey waa chaanis baan isiriyo iskuulkii baan gabdhihii raa u raaca iskuulkii haddaan u raacay ayuu maalin wuxuu yimi tiyo qadadii habsan tahay oo markaasuna aan dabkii saaray markaas waa maxay qadada xilligan dabka saartay maxaad maanta o dhan qabanaysay halkan oo cabaar ka qayliyeeyo qadadii u dhigayo sii ninku ma ku saxsan yihin gabadhu haddii qadada la habsaanto inuu qabsado yes or no raggu ma ku saxsan yihin dumarkayna ku qabsadaan qadadii baad la habsaantay gabadh ninkaas ma ku saxsana okay haye maalintii dambe baan ila ina yar baan hayo hablo yaryar raacday markaan iskuulkii kasoo baxayn hablo yar raasaan ula taagnaaba waqtigii dhaca 12kii dheeraadkii oo guriga iga hor yimi ayaan imi na xagaad ka timi waa maxay qado xilligaa maad karin guriga xagaad ka aaday xagaad aaday qayladiisii buu baraabsan kuri walaa waxaan aaday iskuul oo yaa ku yiri iskuulka aad walaa iskuulku lacagna ma aha waa bilaash waxaweye iskuul hadda la furayo dadka lagu soo jiidanayo marka hore o dhan waa bilaash markaa iskuulkaasaan dhigtaa fiina adiga laguma weydiinayo guriga cidlada intaan joogi lahaana waxaan jeclaysay inaan iskuulka tago hey hadalkii oo aan wadaba bahal dhirbaaxa ah oo meelay ka timi aanan garanayn ayaa la yidhi iska qaba ina allah wana raajicun uu ku dhirbaaxa ha hey bismi illahi raxmaan raxiim hey waa markaa waa dhirbaaxadii ugu horreysay saadaan u eegay aan ku yidhi wala maxaad igu dishiina yaa ku yidhi ila mura maanada amaanaa ku qaba mise adaa i qaba ila ma murmi kartid aniga adaad mar dambe ila muranta aday kuu taala or qadada kare qadadii baan kari maskiin wallaahi qadadii markaan kariyey tiyo dhabankii casaadeen qadadii aan soo dhigay koolkii khasa baa lagu garaacaya oyu koolkii garaacanaya isagu khasa inaa lillaahi halkii haddaan sidii u joogo waxaan yeeshay feristi bebigii caloosha ku qaaday feristi bebigii markaan caloosha ku qaaday ayaa maalin aniga uur lebu idilay gabdha ii yimi habla ii yimi iskuulkii waa kaniga reebay igu yiri iskuul ma tegi kartid kadinkaana kama bixi kartid kadinka kama baxa hadda gurigii baan soo fadhiistay habla ii yimi hablihii oo ila joogaba guriga yimi markuu yimi hablihii oo ila joogaba hablihii baxeen hablihii markay baxeen ayaa waxa dhacday buu igu yiri maxay kaasoo dooneen yaa kuri gurigeyga naagaha keen walaa hadday ii yimaadaanan ii yareyla sheekaystaan markaas saasuu igu dilay gabadhu maxay kugu yimaadeen ma kugu dilay ha yaa kuri gurigeyga naagaha keen adiguna kama bixi kartid cidina kuuma iman karto acuudu billaahi min ashaydaan rajiim ninkaasi ma ku saxsanaa inuu gabadha ku dilo maxaad gabdha u keentay guriga yes or no uu ku saxsanaa mise kumu saxsanayn uu ku saxsanaa waa ohinta kumu saxsanayn waa qosolka haye waan dhaqaajiyeyo waxaan u tegey galabtii walaashii baan u tegey waxaan ku yidhi walaal ninkii uu idilay gabdhahaasaa iim saasuu igu dilay maalin dhaweydna uu idilay maxaa xala waxaa igu tiri saasaa la isku wada dilaa walaal dilku waa caadi
waa normal. Markuu ku diliso koolka muu garaacin, haa khalas uu ku jecel yahay, waa ninkaaga, gurigaaga fadhi, gurigaaga dhaqo, waxa weeye waxaasina way dhacdaa, dhib ma laha. walaashaa baa kugu leh hadduu ku dilo wuu ku jecel yahay. walaashaa guriga weyneyd, haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذا لا قراءة جري قياستي واقرتاي وان كسو تغيو هو يدي بانو إما وحان كوري هو يساعة ساي كون دعادة وحاي كو تري وا الله وحاويان وا آبه سوحوغا غير كولي الكا وا نين وناكسن ولا الكي بادالي وا بقر وين اللي بحسن كتابت إن تاير كولي الكا آنا آبه سوكا كان لكن وكوشعلي هاي كوري كستا وحا كوريات أركي سمعرفة كوري كستا بروبلن بعد الحيالة وين qarsadaan dadku wuxuu dama sheeg sheega aamus cidna ha u sheegin aabaha ha u sheegin jaarkaaga ha u sheegin cid kale ha u sheegin wax weeyaan waxaas way iska dhacda rag lama hadlo lama doodo rag hala doodi rag lama doodo way ku tiri ha hala doodin cidna ha u sheegin waayo halaabtaada ku hayso way saxsantay soo qoriyaan dadku hooyadaas okay waa gartay ku soco teetana iska soo tigi hooyadayna saasay igu soo tiri walaashayna saasay igu soo tiri maxaan samayn karaa xaggaanu cirkanaya 15 sano aan jiraayo khibrad guur iyo nolol sida loo noolaado iyo ma garanayo hooyada waxay igu tiri markuu ku dilo jacaylsi jacayl ugu bedel isagaa iska degay markuu ku dilo romantic ugu noqo ha haye iska soo baxay gurigii baan iska imi ilmihii baan umulay ilmihii markaan umulay oon ilmihii yaraa umulay ayaan xoogaa joognay haddana ilmihii labaad baan caloosha ku qaaday ilmihii labaad markaan caloosha ku qaaday aan ilmihii labaad umulay oon ilmihii labaad markaa haysto ayaa oo dilku sidii u socdo dilku sidii u socdo isagu kelmad haddaan ku idhaahdo kumaba odhan karayo albaabka markuu saa uga soo galo wadnahaaba hoos ii degaya kontokiil waxa weeyaan haddii uu wax yiraahdo ama wax yar khaldamaan uu sidii ii dilayo dilka dabadiisna uu koolka khasabka aduu hawshaa iska socoto ayaa waxaa dhacday caadi horta koolka soo caadi maaha koolku waa caadi qofku qaniyada iyo koolkii waxaa soo caadi waa ninkaagii laakiin dilka xun ku soco ayaa waxa dhacday waxaa nala soo degay reer reer baa nala soo degay gabadh iyo wiil isqaba oo inta iyagu isjeclaadeen muddo wada socday isa soo guursaday oo nolosha ay ku jiraan iyo jacaylkay jilayaan iyo romantiga garabka saa la isku haysto la wada baxayo shaleemada lasoo wada daawanayo cuntada afka la isugu gurayo daaradda la isdhex eriyanayo inanta iyo inanka waa aroos wax lagu heshiiyey inaan ilmo la dhalin hadda la dhalina xoogaa muddo waqti la qaato janis laysa siiyo nolol saudi aysaana la soo degtay masiiba gurigii u soo gashay yaa hadda adkaatay markii laba masiiba la idin soo degay oo inanta shaxshaxda iyo uunsiga gurigeeda si u kili garaynayso uunsiga kasoo uraya anigu uunsiga waxa maba aqaaniba uunsiga gurigeeda kasoo uraya gurigeyga soo gala xitaa qolkayga xitaa markaan ku dhex jiro uunsiga iyagoo shidanayeen baa qolkayga ka dhex uraya oo adigu waa shiiri jirtay adigu waxba maa samayn jirin miya ma gooraba yaa uunsi ii keenaya yaa lacag siinayaan uunsi kusoo iibsado yaa ii sheegay odhanaya uunsi baa lasoo iibsada uunsi baa saa loo shigtaa waxaa jirta meelo gooni oo uunsiga lagu shido waxaa jirta meelo gooni oo uunsiga la dhigo waxaasoo dhan anagu maa qaad yaa ibaraya haye adigu mmaata waan garta haye maya waan meedhaaya lagugu dhufay deetana deenna reer saudaayo adigu waxa xaafadii soo degay shimbiro saa uga duulayaa shimbiro inantii waxaybay ii noqotay bada qof aan la sheekaysto gurigii ila soo degay oo janis baybay noqotay markastaanu tagoon markasta la sheekaysto oo xoogaa nafis baaban ka helay halkii laba caruur oo yaraad baan haystaa maalintii dambe ayuu duhur intuu qadeeyey buu i garaacay idile way qabataaba way qabataaba inuu idilo uu khamradooda acuudu billaahi min ashaytaan rajim hablow ninkaa ma la sii joogi leydeen iska kaa dilaya sabab la-aan ma la joogi leydeen yes or no ninkaa la iska kaa dilaya un
أذن واحد بس همين كجراعية ولا شغل ولا شغل لا وانت ولي قل ما شغلين وقصلك هاي أن ده تنا حقان آدي صوت اللي يقول يري تعايل سي مركو كدلو واحد عضي لا ما عروضه يري أبلو ما حسن يسادو ما حسن يسادو ما دام الولو تعايل سي ما حسن يسادو ما كدلو ما او يو حتا كرو ما او يو وات اللي يقول يري تشارك هوي صوت يقول يري تشارك هاقو يو كوغان أبها يو كوغان عدنا هاو شيغن قوري كستو ساسا لغو شرا إنك أقو مركو كدلو يتعايل وقو بدل مركنو يدي لي حتا أول مركي هو هرسوان قيلين شروان أو يشري إمك ما أو يو حتا waan fariistay ilaa intuu isagu dilkiisa dhameysanay dilkiisa markuu dhameysto gool qasab ah uu ku xujiyo iska bax isaga markaa ka faaxsan oo ku diro qasab inuu call dira ha waa qasab marka ama hubigiisa saa aha ma garanayo waxa jira dad qaar oo ka helay dil dabadeedana ma aqaan noocaas uu aha ma ila hadda ma sixi karo dadna waxa dhacday kiyo idilay dhawr xaafadii qurigan igu xigeey dareerkii degan yihiin oo hinteedii buuqayga qeyladeeda ma maqleen ay halkii uu idilay oo wajiga goomanku imid madaw yihiin een oo uu tagayon al aqalkii xidhay oo kooda fahmayna koolku waa qaniyo markuu dilo way yaqaana way yaqaana way yaqaana waa inta aan sahashanay inta aan baasanayn baa jacayladaadii ku raacay cabdiqaadir way caawiyay ha xiqaana jahaw koolka naga bedel baanu qaniyadan ku haysanaa koolka naga bedel oo aan gurigiiska jiifo gabadhii maanta odhan garabta odhan aanay arag bay hadhow albaabkaygu soo garaac markaasa igu tiri heblaay maxaa kugu dhacay markaasaan ku idhi waan ladanahay walaalo hadhow baan kuu soo baxayaa markaa codkaygii wax ka dareentay in wax jiraan markaasa igu tiri bal albaabkayga fur albaabkii baan ka furo way soo gasho mise wejigii baa cascas maxaa kugu dhacay markaasaan ku yidhi walaal waxba iguma dhicin markaas igu tirmay ii sheeg waxa kugu dhacay maxaa wejigaagan madoobeeyey maxaa ku helay maxaa khaldan inantiisa ii waday baan u sheeg ila waa tii igu yidhi waxba ha sheegin inanti waan u sheego waxa kugu dhacay dhibaatadaas ay haysata waxa igu tiri suu kuu dila oo way aad uga yeeshay inuu ku dilo waxaan ku yidhi walaal ma garanayo waxaan uga yeelay xaafadeysa hooyaday saasay ugu tiri walaashaydii weyneedna saasay ugu tiri wax kaloo ii garaabay iyo wax waxii sheega iyo meelaan aada toona garanaayo aabahayna haddii aanu sheegi lahaa hooyadii buu kaa marqaataa hooyaday waxay ku tiraada unbuu fulinaya waay waxay igu tiri hooyadaana mid maaha oo hooyo laga fiican yahay walaashaana waaba doqon sambacada tol iyo ehel iyo qaraabatoodna waad weyday iyo wax wax kuu sheega ninkan mar dambeyuu ku dilin kumana dili karo kumana taaban karo mar dambena ha ka yeelin inuu ku dilo haddii aad ka baqayso inaad halkan haddaad tagto lagugu soo celiyana aniga iyo xaajigeyga waxaan ku heshiinay inaanan iminka wax awlaada dhalin waxaan noo soconaa nairobi oo dhoof iyo barasays ayaan rabnaa inaan xaraysano xaggaa ka dhoofno intaan dhoofaynana inaan wax dhalin baan ku heshiinay na raac anaga annagana raac waxaan tegaysaa halkaa tag caruurtaada waxaweyn iyo hadhow mustaqbal baad xitaa u samaysanaysaa noloshaada na raac proceskaas halkaas same taasaa kuugu dhow oo dilkan iyo abuuskan kaga bixi kartaa haya guriga dhanba baabiiba iska ninkan ku dilaya maxaa guriga waxa ninkan ku dilaya abeesbaad gabadhaasi masaxsan tahay gabadhaasi masaxsan tahay oo ma raaci leedeen gabadhaasi masaxsan tahay ma raaci leedeen ya misawe qaldantay oo reer muslim lay burburinaysaa way saxsantay gabadhaasi waa qosolka way qaldantay waa ohinta way saxsantay waa qosolka ina madun baa soo qoraya way kale way qaldantahay deetana waxa dhacday halkaa markay marayso walaasaanu tigi karaa baan ku yidhi markaas waxay ku tiri halkaasaad maraysa halkaasaan marayna waxay ii jeexaysaa khidadii waayah inanti waan la qaatay cidna ha u sheegin isaga ha u sheegin mar dambeynu ku dilo ha ka yeelin isnoolee qof nool iska dhig karti isku yeel yuu ku taaban
انت اي وحي نو هجاجة يعني انا وحن شوقي نو نو صور دماني انا غاك حيانيني هاي واي واي هي بانكوري انت همم انت يسكعي يغتري انكي مركو يمات الباك مركو صاص وقرعب ودنها هوس يدقى كنت ديكريم كنت هاي ديكريم هوس يدقى ودنه لما بحل كرايا هاي واحد عادي إيشان يتبون ويل بايري ويخلطان تح نسكي قريني واحد عادي مركا إن ما أنتي دم أنا وهالكي أي نتي ما أنا كست إيش يا حتى خدق هالكي وضعتي لما ري لها سيدي لي يلي لها هالك حد ولا قب حو ولا لا شو دبي دم شرها ولا لا ده بروسيس دوكو حرينا يا نينك كتجا بيوس كا إن لوش أي ما أنا بيش وحوجا قف نيد أهان مركا إيه ده اللي شو قدر سن أنا هاي نينك استوي سو عمر كوي ما دو يجا سو ما تشينا يا با علمي هي صدحات أنا على وشك قاعد هاي علمي هي صدحات من على وشك قاعدي علمي هي صدحات مكان على وشك قاعدي يعني أنا علمي هي أمولي أيا عبد القادر أو علمي هي لباتن عشاء لا دور دور لاتن عشاء مكان أمولنا هاي بقلب عسر وحصو قاعدي شاد قرقي بصافرست حد أذكرت مرك وحيري gurigi markuu soo fadhiistay wuxuu yiri abaar markuu qayliyo gurigi fadhiyo wuxuu yiri waxaan u baahanahay call inaan diro inaan taleefan garacaan raba ma adigoo 20 bari kiriyata umula haa dhowr 20 ayni qadiyi kuuri haa walaal saad wax wada umul baanahay ma waalantahay meel xishoone maxaa khaldan ma may iminka adigu imsa cashad maanta noocaas aad umushay maanta sawigaas ka soo wiiga kale wiiga kale u gee xisaab calculator buu ba qaatay ma sodonkii casho xoo kaaga ma hadin be meeshii qalashay imko dhag weeyaan ha khaldan a'uudhu billahi minash shaytaani raji hay hay ma soo gii karay anagu afartan cashada way ugu badan tahay war maaha war dad maxay dib halkeysay waxa iska daa adiga xitaa ku xanuunsanay wad ku xanuunsanaysa adiga bilagaago bilaa ku dhaxad bilaa balke waxaas aad ugu dhaxadeer wax aan waas farsamaynayaa ee ilmaha yar seex a'uudhu billah ninkaas minin caadiya misan waran moqof caadiya miso qof waran a'uudhu billah uma siisa ku dhinteen hay oo miya la iga yeelay ba halkii ayuu kool khasaba meeshii oo dhaawac arladiyo ilaahay ogyahay xaalada jajja xanuunk qaylada waxa isaga adaa lagu dhaxa hawshiisii buu dhammaystay jaadkiisi intuu hadhay buu qaatay uu baxay kaala ilmihii yaraa soo qabsoo fadhiiso tacbaan waxaan kuuli egfeshan meesho adduunkii qanjirdadii oo dhan isla wada kacay meesho dhan wada barartay adduunkii aana fadhiisan karayn kaarka xumada makhribadii buu yimi maxaa kugu dhacay waan xanuunsanayaa dhakhtarigee orodee caruurta hooyada uga tago dhakhtar tag gaadhi xitaa ma iisoo karaynayo imal habal gaadhi baan kugu soo qaadaya ilaana waxaan sameeyey caruurtii baan gabadhii uga tegay la hooyoyo ma tegi karayo adduunka aagaas maahe maba sii lugayn karay haddaan dhakhtarka gaadha nasiib leh dhakhtarkii baan tegay dhakhtarka markaan tegay markaa dhakhtarka gabadh cadaana baa ka shaqeyn jirtay oo neeraska ahayd dhakhtarkii dumarka markaan tegay ee la jiifiyey adduunkii oo dee saas ilaahay ogyahay gabadhii cadaankaad way muraarti lacday ayaa ku kufsaday bay tiri waa lagu kufsaday qof keliya ata maba ahaanba macquulba maaha ina lillaahi wa ina ilayhi raajicuun oo xanuun lah ilaah wa hablee noo gargaar aamiin dad badan ba dhibaata haysataa sheekooyinkiina sheekahaanba u dhegeysana laakiin dadba waxaan hadda aan ka sheekeyna ku jira dhibtan ku jira laftirkeeda ku jira magaxabada magaalooyinka haddaad tagtid waxaa soo ogaanaysa waxyaabaha ugu badan isku haysto arrimaha faamilka waxyaaba badan kusoo arkay laakiin dadku way asturaan weli waa la qariya waxyaabaha dhibteena haysta waxaa ka mid a in dumarku aanay dhibtoodaba sheegan karin oo loo haysto inay ceeb tahay yaa qofkii maba sheegan karta dhibtiiba waxaa le waa ceeb sida hadda inantan ku dhacdo kale marka ilaahay dadkan hoo gargaaro haye dhakhtarkii iyagoo dhakhaatiirtii madaxa haystaan ayuu hooyaday u sheego ku yiri waa la jiifiyey horta laba habeen baa laygu yiri dhakhtarka jiif irbado bal antibacteria baan kuugu mudaynaay bacteriyada la dagaalama infection-ka qalajiya meesha
irbadihii iyadoo laygu muday meeshii laba casho mar alaale markay la yiri laba habeen bay jiifaysaa buu xaafadeedii la hadlay hooyada gabadhii waxaan soo saaray dhakhtarkaasi joogtaa hooyo iyaba iigu yimi oo dhakhaatiirtii maago ku qayliyo xaaladii loo sheegayo hooyo waxay ku tiri hooyo waxaas waa iska dhacda waxa weye xiniyaa shiday xiniyo ayaa shiday maxay tiri hooyo waa iska caadiya haa waxaas waa iska dhacda wiilkana xiniyaa shiday xiniyo marka iska dulqaado dhibaatooyinkaas way iska dhacaan waa waxa weeye xaajigaagii dhib ma laha barabalay ma jiro waad la naanaysaa iminkana waad bogsanaysaa dawooyinkaaga qaado gurigaaga joog gacmo geli jira hoos baa loo maydha cidiya kaa maqle laabtaada ku hayso acuudu billaahi min ashaydaan rajiim hooyadaa ma ogolaan lahayd oo warkeeda ma qaadan lahayd ninkaama ku noqon lahayd hablow maadaama hooyo tahay ma ogolaan lahayd guriga ninkaaga ma ku laaban lahayd yes or no ya oo ku laaban lahaa oo ohinta weligay kuma laabteen waa qosolka weligay kuma laabteen waa qosolka haye haye baan ku idhi masaasaa hooyo haa haye marka aniga dee go-aan baa meel ii yaalo inaan ka baxsado reerkan iyo ninkan iyo waxaan iyo ka dhex baxo gabadhu meesha wadadii ii jeexaysay aan maro ama aan tago ama aan ku dhintay ayaa aniga iga go-aan shilina ma haysto lacagta yara biilka oo qiyaasan oo maanta waxaan ahay gabadh saddex caruur haysta maanta lasoo gursaday kow ilaa maanta isku in oo go-an oo xawaashkan markaa kusoo iibinayaan waxba ka hadhin mooyaane shilin layma tuso ma haysto waxantii iyo dahab iyo waxbay dumarku haystaane waxantiya ma haysto haddana waxaan isleeyahay wadadii gabadhaasi kuu jeexday maadaama iyadu ku caawinayso ha ka soo laba waxaa dhacday dhakhtarkii kasoo baxay gurigii baan imi gurigii markaan imi gabadhii u sheegay gabadhii waxay gu tiri walaashay waxaad samaysaa cuquubaaba nagu dhacaysaba haddaanu sii joogno annagu wax sii sugno safarkaygii baan soo dedejinayna aawada maadaama dhibaatada inta le ee ku jirto reerkiinuna aanan waxba kuu qabanay haa waan ku dirayna adigaan marka hore ku dirayna si aan laynoo wada ogaan haddaan hal mar is wada raacno adigaan ku dirayna keliga waa de gaadi baa la raacaya gaadi tu gaadi gaadi tu gaadi magaalo tu magaalo marka magaaladeena magaaladan ku xigtaa sii tag magaaladaasaa tii joogaysaa dhowr casho adigu wiik inta lagu yar hilmaamayo si aan loo ogaanaan israacnay innagu waxaan ka dambeyna annagana aanay dhibaata aanad noo soo jiidin waxaad samaysaa markaa magaaladaasaad nagu sii sugaysaa magaalada markaa hal bas baa magaaladan ka baxa subaxii buu tagaa magaaladaas baska markaan kasoo degno uunba meesha baskunbaan isugu imaan doona laakiin caruurtaadan yar saddex caruura maadaama aad haysatid adigii qof keliyaata haddaad tahay qof kastaad la noolaan kartaa qof kastaad u tegi kartaa meel kastaad mari kartaa laakiin adoo saddex caruura jiidanaya cidina habeen kuma hoynayso qarashna ma haysatid meeshaad u socotaana way fog tahay waa taraag dheer waxaa samaysaa caruurta hooyadaa uga tag caruurtana ka carar mid waa mshajir qawiir waa mshajir markaa waa kan umusha iminka aan ku ahay weli afartankii aana kala baxay ina lilaahi waina ilayhi raajicuun kuwa kalena sanad sanadun dee calooshun bay isku banaay waa isku wada nuug hawlo go-aankaa ma qaadan laydeen caruurtaada ma ka tegleyd maaka afartan jirka ma ka tegleyd afartanka cisho jira afartan cisho kuliyaasu jira ma ka tegleyd ilmahaaga adoo ninka abuuskiisa ka cararaaya ma ka tegi leydeen yes or no waa ka tegilaa waa qosolka kama tageen oo ohinta haye waxaan ku odhi walaalay caruurteeda saan uga taga markaasay igu tiri naftaada ka muhiimsan naftaada hadda haddaad la joogto caruurtaada maskaxiyan waxba uguma qaban kartid jismiyan waxba uguma qaban kartid hooyo waxaad noqonaysaa abayuus ku dhasho oo abayuus ku koriso oo caruurteeduna aana maskaxiyan u korin laakiin haddaad adigu ka tagto caruurtaadii hadha waxbaad usoo qabsanaysaa waa caruurtaadii dad iyo dameeraba nin lay u daaqaan waa caruurtaadii beri meel baad geysanaysaa waad kaxaysanaysaa nolol baad u samaysanaysaa anigoo dhibsanaya caruurteeda inaan ka tago ka fikiraya oo aanan weli noo iyo yeesiin caruurteedana markaa aad baan u jeclaa oon isleeyay maxaad samaysaa ma caruurtaada intaad halkaa kaga tagto ayaad keligiyaa naftaada la baxsataa mise caruurtaada waad ku daldhimataaba dimatidi caruurtaada la joogtaa laba daran midoor ayaan maalintii dambe ku ihi walaashay anuu kama tegi karaya caruurteeda haddaad aniga wax ii qabanayso aniga caruurteeda noo wada qabo filin lacaga ma haysto meeshaan ku dhimanaya caruurteedu haygula dhintaa haddaan noolaanayana hayla noolaada haddaan dhimanayana hayla dhintaa
ee waxaad samaysaa maxaad adigu ii qaban karaysaa, wanigana qarash ma haysta. Gabadh markaa jaarka ah uun ogeyd oo dhibaatadan i haysata ogeyd baa waxaa tiri silsilad markaa yar culus oo ay lahayd bay tiri silsiladaasoo hooyaday dahabay iisoo iibsay. Silsiladan ku siinaya, silsiladan hore loo tabeen, silsiladan ku siinaya iibso dhibta haddaad kaga baxayso. Gabadhii wiilku qabay wadadii jeexaysana waxay ku tiri anaa lacag intaasan kuugu daraya, haddaad tiri caruurteeda kama tegi karayo okay waa ay kaxayso. Silsiladii baan soo iibsaday, lacagtii reed baan qaatay, gabadhii dhar yar baan xoogaa ku gurtay, ee boorso dharkii caruurteeda iyo wax yar iyo daasad yaroo caano markaa caruurta u taalay oo sii dhammaanaysayba, wixii baan qaatay ee baskiiba isaareen, baskii baan ka degay. Meelaan u socdo, magaaladaan u socdo ma aqaani, cid kama aqaani, ee meelaan ku degay igama horeyso. Gabadhani inta casho iga dambeyn doonta allaahu aclam, oo dhacanoo dee waxay ka baqaysaa in raad soo galo la yiraahdo gabadhii idinkaa kaxeeyey. Cayaal yarar baan wataaya, mid baan umusha kula jiraa iyo laba yaryar. Baskii baan raacay, baskii markaan raacay in meesha baski kaga degay ayaa islaam baa igu tiri in anoo saa u taagano dee meelaan u dhaqaaqo, xaggaan u dhaqaaqa, maxaggaasan u dhaqaaqa, maxaggaasan u dhaqaaqa, aana garanay. Oo caruurtii igu dulgaajootay, caruurtii ooyeysoy goor tahay galaba qoraxdu sii dhici rabto, ayay igu tiri waxaad samaysaa markaa baskii ka degoon de xoogaa meeshii joogay. Waxay igu tiri maxaad eeda ahayd, macid baad meesha ku sugaysay, waatan caruurtii ka aaweysay, masaan ku reedamay magaaladaasaan ka yimi, magaaladana cid kama garanayo, meel la seexdo hotel iyo meel wuxuun la seexdo nageyn kartaa, caruurta yarar baa wataa. Markaas ayay igu tiri eeda dunidu waa duni colaadeed, hoteelana hadda ma jiraan, bal waxaa guryo waxaa jira qolal la kiraysto, imisaa joogaysaa ma garanayo intaan joogay, qolal waxaa jira la kiraysto, kira lagu helo iska jaban qol kira ah. Islaam bay markaa agteeda ufadhinay, heblaay gurigaa horta waxma ka banaanay. Markaasay tiri haa, qol yar cariisha ka banaa, qolkii cariishka haba ka banaan. Gabadhan iyo caruurteeda meelay tagaan garan maayeen, qolkaasi kaa kiraysanayaan, qolkii bay nageysay. Qolkii markay nageysay cariishka haye maryahaygii aan goglanay, ile wadankii guri goglanay ma jiro, gurigii iyo madhan baa lagaa karaynay, walaal adigu waxaaga dhigatee. Oo aan maryahaygii goglanay habeenkii halkii aan seexano, islaantii way nala degan tahay, bini aadamku way kala wanaagsan, islaantii guriga naga karaysay nama odhan cunto ma karsateen, waxaad weel cunto ku karsataan ma haysataan, meelad wax ka soo iibsataan ma garanaysaan, waxaas banamay odhanay, qolkeediiba iska gasho iska soo xidhatay. Habeenkii halkii bay caruurtii ooyayaan, caanihii baan u qooshaa yaraa sitay, caanihii baan la cabaa, kii labada sano jira xitaa ugu yaraa, ilmaha yar baan la nuujiyaa markuu iga aamusi waayo, waa ciyaal yararoo markaa cuntada ceesh cuni jiray, caanuhu waxba kama tarayaan. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Adiga xitaa caanihii caruurtii la cabay? Ha, waayo wax kalaan haysano, de hooyo la nuugayo umul ah, waad garan kartaa waxa dhacday. Habeenkii iska seexanay halkii, miyaa seexanaya, calool baahanay ma gamaade. Habeenkii markaan halkii seexanay ayaa aroortii islaantii guriga noo kareysa noo timi, iska warrama eebare, maasaan ku dhahaa bareer maka xagaajo maka afka maka la qaadi karayo, habar waa fiicannahay, xalay waxumaanaan cunisaan shalay usoo degnay, ayaa afkaygii baan qabnaa, meel cunto laga soo iibsado iyo haddaad xitaa iisoo adeegto aad weelaan wax kuu karsado aad ii keento, waan karsan lahaa, caruurtii gaajo ma kala qaadi karaan afka. Markaasay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ma yahuudiyad baa tahay, gabadheera umushee xalay guriga timi, guriga karaysatay, xitaa casho waxay ku karsatay masiin kari weyde, masaanaad jaar ku tahay, masaanaad daris ku tahay. Islaantii qaylasayo lacag yar bay iga qaaday, adeeg hilib iyo khudaar iyo bay iisoo iibisay, gargara yar bay ii keentay, gurigeeda weelka iga keentay, karso bay igu tiri cuntadii baan karsano, markaasi gaajadii naga baaday. Dadka kala wanaagsan, teda kale mid kale idin sheegaya, hablow idinkun baa iscaawin kara, hablow idinkun baa iscaawin kara, cid kale idin caawinaysa walee ma jirto, idinku iscaawiya weligiin inaan ma caawiseen. Yes or no, soo qora intiina iscaawisay. Intaa haddana daawanaysa qaar baa ku jira reeraha baabiya, qaar baa ku jira xun, qaar baa ku jira wanaagsan, dadku ma jiraan, laakiin mar kasta ku dadaal inaad idinku iscaawisaan. Waman dumarku adduunka iyaga ugu awood badan, soo maogidin awoodda aad leedihiin waa laidinka qariyay, laakiin idinka ugu awood badan wallaahi bilaa awoodda aad leedihiin cidima laha, haddaad isku tagtaan awoodda leedihiin qof ma laha. Laakiin si aan awooddiina loo arkin waa in wax kasta ceeb laydinka dhiga. Haye, waxaa dhacday cabdiqaadir, halkii aroor kasta markaa caruurta waan qaataayo meesha istaanka ila taleefan ma jiro, halow laysoo odhanay heblaay ma soo baxday, aroor kasta waxaan tagaa meeshii baska bal inay gabadhii kasoo degtay. Markuu yimaado basku
dadku ka soo wada degaan aan arkay in aanay saarnayn baan guriga ku soo noqda subax kasta halkaas wada kabihiga ka dhamaaday markaan meeshii muddo 10 casho ku dhow aan gurigii deganahay oo lacag tiradan haystay marba hal waqti hadaan maalintii wax karsado inta ayraan ku noqnoqonaa anaga ee caruurtu ayaa maalintii dambe gabadhii baskii kasoo degtay ninkeedii farxadda sidii ilmo yaro hooyadii arkay oo kale halmar inoo sheegaraya 1400 qof ku joogtaan intiina hadda soo gashay 17 qof halmar u sheegaraya shaashadan inoo garaaca ku dhegdhegayay shaashadii sheertu ilowdeen sheekaduna haddii macaananaysa hadda gabadhu u timid maxaa dhici doona maxaa xigi doona sheekadu meeshii ugu macaaneed marsa inoo sheegaraya intiina hadda soo gashay iimaan thank you intiina sheegaraysa laakiin halmar qof laga daaya 17 u sheegaraya 17 rasaasta u rida sucaad thank you mar la arag thank you user thank you xigmad thank you ku socofaad ma shaashadan inoo garaaca haye deetana waxa dhacday cabdiqaadir oo gabadhii farxad alla walaal ma timi ilaahay ma ku nabad keenay alxamdulilah inantiisa soo raacnayo cariishkii aan deganayn bayna wata markaa inanku inamu magaalada ka yaqaanay aniga inantii caruurtii cariishkii aanu seexanay inankiina magaaladiisuu galay maadaama aan dee qol hal qol yahay ana wax iyagabooda seexan kareen oo dee dad diin iyo dhaqan le aannahay oo aanu ninna soo dhex seexan kare magaaladu iska galay isagii magaalada markuu galay anay inantii habeenkii seexanay inantii markiiba way baxday oo iyadaa soo adeegtay oo hilib iyo adduun noo soo iibisayo dee gabadh ninkeeda iyo reerkooda dee lacag leeyihiin oo aan waxba iyadoo anigu waxbaan kala yargaraynay waxbaan dhaqaalaynay iyadoo aan waxba dhaqaalaynay soo iibisayo markay noo timi dharigii noo saartay noo karisay gabadh furfuranna way ahayd oo xoog furan oo gaajadii naga baada si qurux badan maashaallah maashaallah gabadha maxaa ku tilmaami leedan caawisay ee ninkeediiyo ee kula jirto weliba shahru casalkii gabadhaas soo caawisa soo kaxaysay nio talo arna ka qaada laakiin subxaana allah oon shakiyey gabadhaas maxaa ku tilmaami leedan haye deetana waxa dhacday cabdiqaadir oo inankiiba markaa wuxuu yidhi safarkii aan raaci lahayn waxaa la yidhi maalmahan bixi maayo oo rikaab baa lala ay weliba uu rikaab urursanaya markaa maadaama uu rikaab urursanayo aniguna banaanka ma jiri karaye gabadhiisi buu soo xiisay durdaba maaragta habeen unbay kasoo maqan tahay maadaama uu gaadhigii rikaab urursanayo guri 2 qola ayaan inoo soo kareynaya oo hal meel si aan wada degnaa waaye 2 qolo markaa go-an oo meel cidlaa ku yaallo oo geed weyn kusoo dhex jiro 2 qolo keliya taabuu noo soo kareeyay qolkoodii bay galeen annaguna qolkayagii cuntadaydii halkii aan karsano noloshii isku kaayi haysato gaadhigii rikaabkii urursanayo ayaan maalin soo baxay suuqa soo aaday caruurta yar baan sar suuqa xoga soo iibso hadda aad kaasaa marka suuqii haddaan soo aaday ba waxaan arkay inankii muuse oo saa bay la daymoonaya suuqa dhexdiisa saa magaaladii iga dhex raadinaya warku isagaa kaa dheereeya goor mu warku gaadhay inaan magaaladan imi yaa u sheegay xaguu ka helay baladba muuse ma ninkaagi haa aad kaatay aad kaatay samuuradda aad kaatay ka dhiga sheekadu haddii aad kaatay hadday sheekadu aad kaatay waa ku salaamay mu saaxiib haye inankii saa uma u baala deemoonaya hareeraha saa u eegaya inankii oo saa u baala deemoonaya hareeraha saa u eegaya ma arkay waata dee suuqyada soomaalidu waabab yaryar iyo waa kuwa waxaasa marya lagu bahalkeeyey waab yar baan dabadiisa saa isugu nabay inan yaroo dhuuban dhuubanna waan ahaayo saasaan gebigeygiiba isugu kuuso saasaan isugu nabay waab yar wadnuhu wuxuu ilaahay rog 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 waxaan ka baqayaa garaaca wadnahayga qayladiisa inuu soo armu soo maqla baan isleeyahay halkii baan isku nabay halkiibmarba uu istaagayaa gabadh sidaa u eego sidaa u eego 3 caruuroo yaryar wadata ma aragteen marba qofu hor istaagay gabadh sidaa weego sidaa 3 caruuro yaryar wadata maaragteen oo intaa jira dadkiibuu ii weydiinayaaba haye agtayduu saa u soo maray ilaahay waa kafuura raxiima ima tusina idhaaf alxamdulilah alxamdulilah wadnaha anaabay xanuunayay haye ninkii idhaafiyayo saa markuu ii dhaafay ee wadadaa u cagta saaray oan wadadii kale saa isku sii daayay waxaan iibsanayay ilaawey gurigii baan tegay isagoo wadnuhu saay garaacay inaan heblaayay kii baan soo arkay dekeede muusihiin kaarta qabay alaa miyo meesha naga yimi annaga naftiinaa buu noo keenay intaan kaa dambeynayo gabadheed idinkaa iga bambixiyey idinkaa u sheekeeyey idinkaa iga saaray buu na odhan jiray miyuu kaa daba yimi haa ha bixin hadaba hadday saa tahay aniguna bixi maayo adiguna ha bixin meelahan dhowdhowbayn waxaan iibsanayna kasoo iibsana suuqba ha tegin inta baawurka inoo diyaar garoobay waay
gurigii habeenkii wiilkii yimiyo u sheegnayo haadiyan wiilkii u sheegnay markaa wiilku magaalada inaa dhalinyaro ka yaqaanay isaguo iska bixi jiray galabtii buu noo iman jiray fiidkii buu iman jiray intuu galabtii markuu qadayo uu baxo هاي deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ma maalintii dambe inankii gabadha qabay oo maqaaxi fadhiya buu halkaa kaga yimi inankii buu qabsaday halkaa kalarka war yaaday naagtaydii soo kaxeeyey war naagtaydii meeday war dagaal baa meeshii ka dhacay iyo feedh هاي dagaal iyo feedh markuu meeshii ka dhacay war anigu naagtaadii maan arag waad aragtay adigaa soo kaxeeyey adiga naagtaada naagtiiga soo kaxeeyey la kala qabtay war wax cadde ninka ma ku haysaa may wax cad kuma haya laakiin inuu isagu soo kaxeeyey baan ogahay oo la kala jiiday wiilkiiyo xanaaqsan galabtiiyo meelahan kuuskuusantay feerdee laga gaadhgaarsiiyey baa noo yimiyo markaasuu yidhi ninkii baan maanta islaynay waan arkay waan islaynay saasaa dhacday saasaa dhacday ala aniguna anigi maanta dhowd kuu sheegay an arkan kasoo baxsaday inkaar qabaha yaynu bixinba inta gaadhiga inamadaas inoo soo kareynaya oo aanu sidii go-aan ku qaadanay aroornimadii dambe markaan soo toosnay gooray barqadii abaara tobankii iyo barkii koo tobanadii duhurnimo ay ahayd baa albaabkiina lagu soo garaacay hayaay albaabka la garaacay hey albaabkii hadiina lagu soo garaacay albaabka dee albaabadu waa ka jeexjeex le jeex yaa nasha saa u saaray waa hooyaday macaan adkaatay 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 hey hooyaday baan ku dhegaysan karaa albaabkii ilmo yaro dee hooyaday waaban u xiisay intii yaraan kasoo maqnaay alla waa hooyaday albaabkii iska kasiiyey waan isku duubo laabta ay gelisay saasay soo dhaaftay iska waran hooyo ma fiican tahay maxaa kugu dhacay hooyo maxaa la soo carartay maxaad aniga igu iman weyday maxaa hooyo kusoo baxsiiyey hooyo bay ilaada albaabkii markaa uu furan yahay soo albaabka hortiisa baan isku wareysana magaasa ninka saa igu sameeyey kaa igu sameeyey kaa igu sameeyey adigunaad caawin weyday walaashay caawin weyday anuu ninkaama doonayo waan kasoo baxay waan kasoo tegay iminkana waan socdaa waan dhoofayaa waxa weeyaan waka oo gabadhii heblaayay hooyaday baa timi aan kuuli gabadhii u qaydiyay aan hooyaday sidii kulay habay gu tiray hooyo wuu khaldamay inuu saa kugu sameeyo may ahayn anugu waxaasoo dhan oo khalada maan ogeyn iminkana waa lagaa qabanayaa wiilkan wiil shisheeyaa maaha walaalkay baa dhalay iminkana uu ila socdaa hebel hooyo soo gal hooyadaaba ninkii ku wadaba saa kuu galay ha hebelow hooyo soo gal iminkana waxa rabaa wuxuu rabaa inuu ku raali geliyo markaasuu intuu saa ii qabtay laabtii geli alla rablaayo waan khaldamay raalli weligi noloshiisaba laabi ma geli inaa lilaah intaasadaa caruur u dhalay hooyadaasi ma hooyo fiican ba mise waa hooyo wanaagsan hooyadaasi ma hooyo fiican ba mise waa hooyo wanaagsan yaa waa hooyo fiican waa oohinta waa hooyo xun waa qosolka haye subxaana allah naxdin weyna anigaaba calooshii xanuuntay haye waxaa dhacday waa galaabtii geliyay madaxa iga dhunkaday raalli ahoo waa khaldamay mar dambe ma samaynayo noloshu waxa weeyaan ma aha sidaa markaad iga soo tagtay baan ogaaday markaad haysato waxaa ogaan maysid nimcada markay kaa tagtaad ogaanaysa khalad baan galay iga raalli ahoo sori markasta waxaan kuleeyahay sor raalli oo baan kuleeyahay waa ka halkan oohintii xaaska ooyay anigii iga qabowdayba way iga bareftay way iga bareftay markaan isagii arkay gabadha idii lahayd oon kasoo tegay ku noqon maayo faraasaa u fiiqfiiqaysay hareeraha eegaysay afka ka hadlaysay gacmaha ka sharaxaysay mar alaale markaan isagii arkay way iga qabowdayba halkiibuu soo galeen islaantii isagiiyo markay soo galeenba gabadhi saaxiibada u sheegay walaalo saasaada igu yiri naha raacin bay igu jiri abayuuskii haddaadan doonayn ha raaci hey idinku ma raaci leedeen iyo sarno ma raaci leedeen ninka iyo hooyada maadaama hooyadaa ku tirin raaca ma raaci leedeen haye waxaan ku yidhi walaal dhegayso hooyaday baa ii timi hooyadayna ma diidi karayo waan raacaya waa ninkaygi yaa waan raacaya waa ninkaygi waa muusahaagii ha ma kool bay ku qoran kara soo raacay kugu ag dirsadeena koolkood ma abahatay miya aduu qaniyadii ma aqaano waxa baaday laakiin waa ninkaygi inaa lilaah wainaa raajicuun gabadhan ma sambacadda ma soo fariid yaa ma sambacad weeye waa qosolka
وفريد وأوهنت هاي ما راعي سابي قلت لها وان راعي واي واحد سمعي سا إنن كينا وين إن مدينة قربها توقع مثل بركي سمعي سا ويل كيك وين بان هيا واحد سمعي سا مركا إنن كينا وين إسي لنبركيس إنن كيك لنبركيس بان وقرأ صور راعي مركا صور راعي قرقي ليك يعني بشي يوهر ريسي وهبلا يسكورن هبلا يساتاي عرورتو واسدي بالمركي لغا توقعي با موسى وموسيسي هذا موسى أحد صوت أصو وأون موسيسي اسمه بدل يدو فارنا مطاهرة هل كي بقرا يدل كي عقد شغلين تي كبلا إنا لله وإنا راجعون أكو قراعية ها مسا كفر حين وقراعة موسى أصو راع دقون دقون لكم مرديكا هاي سيأتنا وحد عضي هل كي بو كبلا نحن سمعين كرا قبردي وان وهشنا انا مجرد وان قايبه انو ادلو وان قايب قبردي صاحبه داي واي تاكتاي نيروبي باي تاكتاي نيروبي مركاي تاكتاي اي والال كي لهادش وحي كتر هبلو والال ان حالكا سان ديگنا مغالا دي سان ديگنا ان انتين هبلايان لديگنا ان انتين هبلايو ان لقورسدي سوم وغد ها اويل والال كي يبال قورسدي قبردي انو geeriga nolol bay u dhaxaysa ee inay soo raacday lacidii soo baxsatay ma lagu sheegay waxba la ima sheegin gabadhiini ninkaasi habeen iyo maalin basaas uu garaaca haday xamila tahay waa dilaya haday umul tahay waa dilaya haday umushayntay afartan baxayso sugi maayo maalin dhaw dhaqtar bay gasho sakaraad baani teedii un baanay noqon waqtigeedu un baa waqti ka dhina waxa soo dhan moogi inaan ka kobeer وان قايبي وحا لغا وضع وان لغا بصدا وفك مركو وحا لغا بصدا وو قايبي وان لغا بصدا وان لغا وضع حيه ان داتنا او بحوي وحي تري قبر داسي نروشا سي كوچرته عداد اسلا دهي نكاي ربطا اما قرقيدي كدرسان قبر نين لبان احي انا قاني كيغي هالكنا وده چوغنا قبر داولا شاسي لعيد مركان نو اتكي سنكر واي انا كولي انا كان كسوتك هادا نوال العلي وهو يدا با علسي قبر داس haddii walaashaa tahay inuu diig walaalnimo kuugu jiro cid kale oo ka naxaysan walaashaana kama naxayso hooyadaana kama naxayso aabahaana hawlaha maba ogaba inuu diig walaalnimo haddii kuugu jiro inanta aad ka naxayso arrinka wax ka qabo haye aniga walaashay maaha ila qansax maaha ma aqaani inta aan la deganaabaan bartay haddana soomaalinimo iyo inaan soomaali inay tahay ugu damqaday haye wuxuu ku yiri balwaahi xaafadeedi baan la hadlay hooyo la soo hadlay ee hooyo gabadheer heblaayo ninka marka inankan inaabtigay laysiiyey wuxuu ahaa dib jirbo iska ahaa meelaha iska wareega oo wuxuu arkay dilo wuxuu doona boobo oo wuxuu ahaa mid laga quustay soomaalidu ninka ariga kala quustay geel u dirtaa ma maqli jirtay haa nin muslimkii ilaahay soo gubay baaniga laygu fariisinay dadkeenu aad ugu badan yihiin habla waligiinba ninka guursanaysaan idinku doorta nin la idin dooray uligna guursanina yaa ninka la idin dooro ha guursanina laakiin ninka adiga doorato wuxuu ku noqonayaa qofka rabtid masaxsan ma soo qaldanay hey taana waxa dhacday hooyo low halka markay maraysay oo inantii ay sidaa ku tir hooyo la soo hadlay wuxuu yiri hooyo inankan walaalkay waxaan moodayay inuu isbedelay waxaan moodayay inuu wixii uu ku jiray faraha kala baxay شو نسيتي ايات قبر دير سيسي وهم حي قبر دير عادات يا وحاك ويري ما قبر دير هبلايو نم عادي ادون كي كوشرتا نين كي دوا كينا كينا ساسو كو كينا وكس بعبو كسي سيدا بعبو سو سيدا مضحو هيا شعيل كي ادون كو سي هرتيس بهبلا ما يحي اعوذ بالله هو يوم حاكا قلتنا نركا هاي مقاسو يري oo gabadha jirdiil ka noocaas kuma uu sameyn oo kaa kuma uu sameyn oo maanta dhaqtar may gelin oo sidaa kuma uu sameyn oo maanta aad ka haatay naagtiirtii la soo baxsatay inantay caqliga ka xaday baa kuu soo warantay soomaaha waa beena waa sida hooyo ilaahay islaamkiisaba ka go'day ha wareysan naagtaas gabadheerni gurigeeda dhaqatay diidantay nolosheeda qof sooma ogeed bil aadanka waxa jira kuwa xaasidiin ah thank you waxa jira kuwa xaasidiin ah oo marka ay arkaan guri qurux badan iska jecel inay dumiyaan waa dadka xaasidiinta ah hooyo bil aadanku meena nimcada isku quudha iskuma quudha cid iskuma quudha nimcada haya waa ka yiri waa ihe waana imanaya
anaaba imanaya. Waa tahay Allah hooyo saad u timaadaa bisinka hooyo, Allah hooyo dhiig kar baa igu dhacay, haddaa timaado saan kaaga kuugu cabsanayo. Wadigi waagii dilaaga ahaa, wadigii dadka nafta u keenay, wadigii qoriga sidan jiray. Adduunku sidii maaha, waa adduun colaadeed, madaxa lagu soo duuban hooyo, waa lagu dili hooyo, ha iman, Allah hooyo dhiig kar baa igu dhufan. Anigaa kaa huba taleefankan waan intaan soo kaxeeyo ayaad la hadli, iyada la hadal warayso siday wax u jiraan, iyadaa ku waramaysa. Laakiin hooyo waan ku baryaa biliis, ha iman. Haya, waay hay buu ku yiri hooyo ma imanayo. Inankaasi ma iman doonaa mise ma iman doono? Kow anagu inuu imaadan taageerina, inuu imaado imise taageerisa kaalay ya imise ninka qolisa inuu imaado taageerisa. Wuu imanaya, wuu imanaya, waa qosolka, wuu imanaya wada taabta. Ninkaasi inuu imaado xaaladdu kullaatan rabaa anugu, sheekaduna sii kullaato. Waay hay buu yiri hooyo, waan kugu kalsoonahay. Misaasa hooyo? Haa, waan kugu kalsoonahay hooyo maca. Waay, waay inankayga waan kugu duceeyay hooyo. Anigaba dee qofna jiirkiisa ma ogola in la dhibaataysa ma ogid. Inantani anay jiirkaygii tahay oo beerkaygii xudunteeda kasoo go'day. Anigu haddaan dhibaato la jeclaado ayaa dhibaato la nacaya. Marka waxaa lagugu sheekeynaya hooyo, waa been halkaaga iska joog, aniga wadnaha ha istaajin, wadnaha ha ridin, dhiikar ha igu ridin, saankaaga naxayo isleeyahay ma soo nabad noqonaya baaba, dhiikar igu dhacaya iyo sonkor. A'uudhu billahi min ashaytaani rajiim. Hooyada waxay waxa u samaynaysaa waa qabiil dirtii. Haa, inna ilaha wa inna ilayhi raji'un. Haya, waxa waaye in dhugdhug leeyahay moote ku soco waxay u cararday. Deetana waayahay buu yiri hooyo, waayahay markuu yiri oo ay halkaas nolosha sidaa ahayd, inankii wuxuu go'aansaday markaa inuu soo baxo iyadoon cidina ogeyn uu soo dego. Inankii uu soo duulay, uu soo degay hoteel buu soo degay, gurigeygii muu tegin, hoteel buu degay. Aroortii markay waagii baryay barqa tahay ayuu nooyay. Muxuu kusoo beegmay bay kula tahay Cabdulqaadirow? Wuxuu kusoo beegmay waa warey. Magaciisa noo sheeg. Dee Cabdulqaadir iska dheh royal ya samuurada Cabdiqaadir soodo qora Cabdiqaadir, Cabdiqaadir samuurada gabigiisa waa royal ka dhiga ya. Deetana hoteel buu kusoo degay, hoteelka markuu kusoo degay goor barqadii ah buu iim. Muxuu kusoo beegmay bay idinla tahay markaa? Wuxuu kusoo beegmay kii oo saaka markuu quraacday igu durduriyey oo daan kasta ijabiyey oo kood kasta imadow yahay oo wejigayga halkan isha hoostiisa i dilaacsan tahay oo wejig meel aan wejig ahayn igamuu dili jiray. Wejigayga meel farsaa loo saaro aan lahayn buu kusoo beegmay. Saa markuu u arkay oo wejigaygii arkay, su-aal kuma weydiinaya buu yiri. Sadar muuqdaa su-aal ka dhan xaguu jooga? Waxaan ku yidhi walaal meheradii buu jiraa, meheradeed buu markaa maalintii ka shaqeyn jiray, meheradii buu ugu tegay suu usii socdayo. Saa intuu kalarka u qabtay oo teed ka jaray oo feer ka jaray oo feer jilib ka jaray, wuxuu ka dhigay bakhti, ka dhigay bakhti. Waa waray, waa waray. Fariid, Fariid samuurda Fariid ka wada dhiga, maxay naga qaldan? Walaalina ragu waxaanu bilaa iyo tale. Imisaa ku faraxday dilka ninkaas? Sheegareya. Inta ku faraxday? Sheegareya. Laydu ku dhufeeyey. Intiina ku faraxday? Hee. Oy Allah, sheertay wada taabanayaan tiimku dagaalka way ka helaan. Sheegareya. Ninkii waa la garaacaya. Waa. Kun iyo boqol bay maraysaa. Waan eegi doonaa inta ka heshay. Been eegi doonaa. Waxa dhacday halkaa markay marayso Cabdiqaadir oo walaalay durdoo boqol bay ku dareen. Sheertay way ku dhaqaaqeen. Waxaa dhacday inankii inan yar baa soo orday markaa, waa waray, waa waray, xaafadii yimi hooyaday kusoo dul dhacay, hebel baa hebel dilay, hebel baa hebel dilay. Hebelkee? Ma hebelkii maqnaa? War hebel uu maqan yahay maxaad aragteen? Walaahi meheradii buu joogaa, uu dilay islaantii iyo laystaba qaxiyay, halkii baa isagiyo laga qaqabanayo oo laga qaqabanayo oo halkan saa u taagan oo keliyaha saa u haysta oo dhididka saa iskale caado darteed, ma anigii hooyo istaba orodnay baan istaagnay meesha. Meeshii markaanu saa u istaagnay ee wejigaygii isagoo horta ka ciil go'ay, wejigaygii markuu arkay ayuu haddana wixii oo dhan soo hibtay,
gabadhu waxay uga sheekeynaysay oo dhan dhibaatadan wejigeyga ka muuqata inaan halkan taagnaayo askari ahaayo baaskoolada xaggan dambe ugu jirtay bu baaskoolada intuu ka qaaday buu halkaa jilibka kaga dhuftay lugta jilibka bam yaa askari halkan iska taagnaa dadka meesha marka la isku laayo waata lagu soo xoomay dad badan yimaada nin meesha kusan daawanayo ku jiray halkan taagnaayo askari ahaayo baaskoolada halkan dambe ugu jirta baaskoolada intuu ka siibay buu halkaa jilibka waana kuu sheegay walaalkii marka hore dilaab ahaa khatar oo aan loo soo dhawaa geesiyo laga cabsado baaskooladii markaa wadnahayo meel naftu halista ka dhowdaha kagama dhufanay halkaa lugta jilibka hoostiisu kaga dhuftay adkaatay adkaatay imisa ku faraxsan macala inuu lugta kaga dhuftay jilibka sheekadu aad bay u adkaatay haye halkaa jilibka markuu kaga dhuftay oo wiilkii dhacay hooyaday qaylisay waa waray wiilkii walaalkay baa dishay tolaayay wiilkii walaalkay markay hooya qaylisay hooyada ayaa qaylinaysana dee waxaad u hiilinaysay waa walaashaa hooyada ayaa baroranaysana ma sii eegi karaysid buu halkii ka dhaqaaqay halkii markuu ka dhaqaaqay kii dhakhtar la geeyey laysugu yimi waa lasoo fadhiistay dee waxa imanaysa dee wiilki baa disheen waxa imanaysa ila laba qansax baan kalanahay sikastoo abtigay u dhalay haddana laba qansax baan kalanahay gashi baa meeshii imanaya laysku soo fadhiistaa imanayso ila laf jabtay baa meeshii timi iminka dhaawacyadan iyo dharbaaxadan iyo feerkan igu dhuftay wejigan madmadow iyo waxaa iminka ka weyn haddii dhiigii maado baa irgartan rahadha meeshii iminka waxaa taala dee laf jabtay baa taalo baaskoolad laysku dhuftay meeshii markii lasoo fadhiistay wuxuu yidhi walaashay oo halkaa furo maahaan iminka jilibka soo maaha waxa igu walaahiya oo igu bilaahiya oo igu tolaahiya wadnahan kaga dhufanaya inaanan noqon walaashay u fura mooyaane yaa inaanan noqon walaashay u fura jilibka iminka soo maahaso lugta maaha wadnahan kaga dhufanaya ama naftiisa gashi mag baa la qaadanaya ma wax ka badan ba ma mag baa la qaadanaya naftiisa reer qansax oo dhan baa soo ururinaya inaan wadnaha kaga dhufto iyo in walaashay warqadiisa labadaasi ii taagantahay أعوذك بالله من الشيطان الرجيم عبس عبس والله thank you والله عبس عبس والله هين waxaa dhacday in marka la yimaado odayaashi waxay leeyihiin in ila waa gartaydii baa lagu jiraa anigana waa la yeeray waa lay wareysanaya halkan dabadiisa walaalkii dabadiisa taaganahay markaas waxay leeyihiin odayaashi anaga hadda anagu waxaa soo dhibaato maanaan ogeyn thank you maanaan ogeyn waxaa soo dhibaato maadaama ay iminka anagu aanu ogaanay oo sheekadii anagana soo gaadhay gacmo geeljir hoos baa loo maydhaa intii caadada ahayd dhaqanka soomaalida u ahayd gacmo geeljir hoos baa loo maydhaa reerka gurigayaynaan dumin waa reerku waa reer ballaadhan waa saddex caruur iyo hooyadood shan qof ay ka koobanyin guri la burburin kara maaha guri maanta furiin loo quudho maaha gabadha iyo wiilka annaga hawshooda aan gacanta ku qaban odayaashaydi ha odayaash maadaamaan anagu ogaanay oon markii hore aanan ogay hayaahi haye odayaashaas masaxsiin reerkaas yaan la burburin halkoodii ha lagu celiyo yaa taagarsan hee walaalkay wuxuu taagan yahay waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tolaahay ama warqadeedii buu dhigayaa oo saddex bilood oo cidda baxabay samayn ama wadnahan kaga dhufan oo afar bilood iyo toban casho asayabay qaadaysaa saa intuu iisoo eego markaa dhahaa afar bilood iyo toban casho asaya sama qaadi kartid masa haa walaal haa dabadiisaa taagana ya wuxuu yidhahdaa saddex magacoo ilaahay waxay intaa dhaara iga tahay amba wadnahan kaga ama warqadeedii buu dhigay oo walaashay saddex bilooda cadabaxabay qaadan amba wadnahan kaga soo saari oo afar bilood iyo toban casho asayabay qaada walaal afar bilood iyo toban casho asaya soo ma qaadi kartid markaasaan kule haa walaal haa haa walaal adkaatay adkaatay marka laysku soo noqday ee fadhi kale loo ballamay ee uu halkii taagan yahay ee fadhi kale loo ballamay uu halkii taagan yahay ee aabbahay waxba ka maqli waay ee hooyaday waxba ka maqli waay aniga labada idinku u doora ninkaasi inuu inaan dilo ood magtiisa berri meelaynan ka aanaydin ka soo saari karayn ay gasho meelaynan ka filanayn inay gasho iyo inuu ayar warqadeeda iska yeedhiyo markan uu dhaaranayay hanjabayo isagiina uu fadhiya isagii lugtii duuban tahay oo kabaygii la saaray oo meesha fadhiya wuxuu yidhi hooyaday way fadhidaa dadkii way wada fadhiyaan haye faadmo saddexdaa dheh saddexdaa dhadda hooyadaa waxaan ku yidhi axmaqnimo yar baa ku yara jirta maystiri maya qabiilka iyo waxa madax maray abtirsinyadaa madax martay
anigu la aftirsiiye may laakiin inankan waa la aftirsiiye deetana waxa dhacday halka markay marayso hooyalow ayuu yidhi waay waan furay gabadha hal dalqad baan ku furay raxmadi furan sawada qora inta ku faraxsan kaa kala tegay indiina ku faraxsan raxmadi furan sawada qora raxmadi furan hey markaasay hooyaday tiri rajacatna way jirtaa la soco war yaa rajacatna way jirtaa dad gabadha khasab aad kaga furtay inanka khasab aad kaga furtay tiri rajacatna way jirtaa la soco haye markaasuu yiri rajacatu ah waa joogayaaba saddexda bilood cidda baxayso waaban joogaaba waaban kaxaysanayaa gabadha inaan waxaan halkan u imid inaan ninkana madaxeeda uga qaado gabadhana aan kaxaysto barosays baaban u xiraynaya markaasuu yiri aniga haddaad gabadhii iga furtay caruurteeda waad idiga samsiir caruurtee ma adaa kasoo daba hadli kara ma adigaa kasoo daba hadli kara oodhan kale caruur baa iga maqanaydaa carkee kiti oo ninka adiga ku qabay ku dili jiray maadu ma ku dili jiray maa nin baiska celin kan isagu mase koolka ninka ragga ah cabdiqaadir ow ninka ragga ah ninka ragga ee ragga iska celin karaa misagaa dumar la hadlaba libaaxu baktiga ma ugaadhsado ninka ragga ah ee ragga iska celin karaya dumarku maba soo hoos noqdo fuligaa dumarka ka hoos noqdo awoodiisa ku tijaabi waa gartay waxaa dhacday halkaa markay marayso uu yidhi carkee kasoo daba hadal caruurta oouu aamusay ayuu walaalkay kaxeeyey gurigiibuu igeey soo urursa dharkaaga dharkii baan soo urursay gurigi waan uga baxnay gurigii baan tagnay saddexdii bilood cidda baxa uu joogay wuu kaga dhabeeyba saddexdii biloodan cidda baxayay uu joogay carkee masagaa ku noqon kara odhan kara rajaato saddexdii bilood markay dhamaatay kiti waxaa hadaladii hore hablu oran jiray kiti maadaa ku dhaca carkee waa carkee wey ayaa waxa dhacday waanse soo raacnay walaalkay saddexdeed caruur ahaa buu iisoo kaxeey inantii buu la soo hadlay iyo ninkii wuxuu ku yiri gabadhii ninkii waan kasoo furay waan soo soconaa guri usii kareeya lacag kuwii kale joogay maraykana walaalay saddexdii kale baa lacag usoo diray inantii guri abartmentaaba inoo sii kareysay abartamentadii markay noo sii kareysay gurigii sii gogoshay gurigii baa nimay walaalkay wuxuu ii dhiibay lacag $400 wuxuu igu yiri $400 masruufkaaga ku yaryarayso halkaa joog process baan kugu xiray safaaraddu isii mariyo wuxuu igu xireeyey inaan xaaskiisii ahay caruurtana anigu aan dhalo anigu aan wati process baan kugu xiray inta processkaa kuusa baxay halkaa joog noloshaadana anagaad naga taqaana waay halkii haddaan joogo cabdilqaadiro oo muddo aan halkii joogo processkii ku sugayo ayaa maalintii dambe albaabkiina lagu soo garaaca ya albaabkii ayaana lagu soo garaaca acuudu billah yaa garaacaya albaabkii haddaan furay waa muuse ya waa ninkii caruurtan dhalay acuudu billaahi min ashaydaani rajiim wadnaha hoosii degay haddaan arko iga baawar sarreeya lama hadli karayo kor xitaa uma eegi karayo saasun baan u gariiraya boodiyahan isla dhacaya maxaad iska waran caruurtii ka waran caruurtan soo booqday magaaladan imi waxaan sir caruurta soo salaanay caruurta say tahay way fiican yihiin caruur soo galayo caruurtii buu salsalaa aabo aabo way salsalaameen caruurtiiyo cabaar buu dhunukado ilmaha ugu weyn markaa 4 sano jira aabo waa la salsalaamayo caruurtii buu dhundhunkadayo ma halkan aad degantihiin haa biri qadadoon ku imanaya qadayii sii kariya waayo ya biri qadadoon ku imanaya qadayii noo kariya waa maxaa ka qaltan waxa maxay leedahay waxaan de maxaa tiri biri biri waan ku imanaya qadade qada noo sikare qada igu talagal waay waay haa ma odhan karayaba maanaa may odhan karaya carkee kiti maanaa may odhan karaa saasa buudiyaha isla dhacaya markaan arkee saasan gariiraya ina lilah waina ilayhi raajicuun qofka qadaba u karan laydeen qofkaas bihin dadka ah ee ku diri jiray ee walaalkaa dhibaataa isla maran qadama u karan laydeen waa u karin lahaa oohinta uma kariyeen waa qosolka uma kariyeen wada taabta qosolka taabta laydi ku dhufayay
كون يتدوب غلبة جوتان كون هبلو تتابتان قصرك آوي دادك ليك لها فاطمة عاود قاعد يسيسي واسم بعد وين ادبك انت العلوينة هاي واي حيبان اري على قادر وان على ريو وحن سوي بي هيرب وحن سوي بي تشيكن وحن سوي بي بريس وحن سوي بي انسلات وحن سوي بي خضار وحن سوي بي شراب كل نوع نوع ميسكي ايام وحن نقول شرح هاي سيتهاي غدا انا ورقي بعنونا كل ريون حم حاكا قدر هاي ايش يا قدادي مكان او شرح هاي شبا ودن بايا شبا ودن بايا عدو قادر مدى وحو اركي مهدن بايا كان سابا يا هلا يا ابنها نوا يا قفكاستي هاي تاتنا وحاد عضي ما ميدك عضي كبا اركي عاو بيات كان سايب بيلا شحيدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أتكاتي أو فوقاتي هاي ميس كيبا نبوحي تشيكن كالون هيريب بريس باستو تقدل إن خضارتي وكلا نوع نوع أنسلاتة دي هالكم كودي أرسل شرابة دي شاه قحوة وحوسة قرب هاي qadadi si bu feeraha iska saaray qadadi markuu feeraha iska saaro miiskii adduunkii arkuu kuba ashqaraaray kuba inda taraan daray wixii shirisho ka badhay ku rataabo jacayl waxaan ay cuntada kugu sameeyay waa jacayl waxa dhacday en halka markay marayso ayuu igu yiri waxaan doonayaa en halkan aanu imi khald ku dhaca walaashii macaan baad ahayd indhadii macaan baa ku dhashay een waxa way arurtida hooyadood baad ahayd een waxaan doonayaa inaan kugu noqdo arurtida hooyada aabooda joogay u baahan yihiin ee hada hooyadood way haystaan aabahoodna way baahan aabo inaan kala bugu leey aabo aabo soo ma baahnaad ha aabo een arurtu aabay hooy u baahan yihiin arurtu aabahood kama maarmaan waxaan waa wiilal waa inamo ee marka waxa sameysaa in isku noqono inna lillahi wa inna ilayhi raji'un إنا لله وإنا راجعون أتكاتي أتكاتي شكل ما شو قاعد يدور سا أنس كل أبنا ها هاي تور فاطمة أنت تور لا شاشة الكراع شو بغلادات قاعد تيسان أما مليون هتات حدان أنت شكل أنا سعته ولا توري أنت لا فاطمة تور شو بقول شن دقيقة شو بغلادات قاعدين ما قاعد يلاه تور يا ونارتي ولي عاوي إنك تور يا والله يا شن دقيقة دي شو بقول قاعدين قاعد سيان ويا قاعد سين ترى هاي واحد عادي وقع شاشات تابتي كل ساعة شن دقيقة شن يتبون ويا طلبة أثر مركي كل عدو يعني كل ساعة بطل دقيقة واحد عادي هل كامات يا مرة ساعد القادر أو أيام كل يكون نقشة ودنو حلي هيك جو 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 دربان بطل مانا يا مرجع سا يا كل نقشة مركي سير ها وعروتو أبي وباهنت هاي أدو كنا حياتي بدو باهنت هاي أنا كنا عادي كان كوب باهنا هاي نروش ويسكو باهنت هاي marka weena iskuul laabano weena doqolato waxaan ku yiri waxaan ku yiri way aan ka soo fikiro aan ka soo fikira ha inna lillahi way aan ka soo fikiro way wiigur ka soo fikiro iska baxay ashana ii kari caawin ku soo maraya way way walaa ku karinaya hey waan ortayo gabadhii saaxiibada ee wiilku qabay waagii shoo ka haysay walaalkay la hadashay guriga noosii karsay agteeda degan baan u tigay ala walaal heblay maanta waxa dhacay ma ogtahay ala waxa dhacay ma ogtahay saasan u gargariiraya dhidid baa iga socda ka soo gudna maxaa ku helay de naam maxaa ku helay haa taana sheekada aan ku qabtay way taadna waxa dhacday waxaan ku wadin ninkii baa yimi ninkii ki caruurta dhalay baa noo yimi maanta oo maalbaaku ma ka furtay waan ka furayo intaan ka furay wadiba ayuu igu raqaday ii samee qadadii baan walaal u sameeyay qadaan u sameeyay ah sida ay imka dhigay idinku karsan yahay tiimad kaate bu gabadha dhigay ugu karay qadaan u sameeyay ma waxa uu gudoon ku imanay cashada karnaysaaba ha caawin cashay kariya kun soo maraya fiid kun soo maraya cashay gudoon waan ka fi cashaynaya sheekadii aad ka hadduun baad kaate gabadha ma fariid ba miswaad doqon ilaahay mid ku dhaariyay ma fariid ba miswaad doqon caaw aniga waxa tahay انا ما بعتها وي وقصر ما حد عمل وفريد وقصر
وادقون وانت وفريد وقصر انا ما ادري وفريد بتابتين هاي يا كوس عفاضون ان واحد على مركا على قادر وفرحي كان صاحب وانا ولي تدكي وفريد وانت وادقون وقصر دو فريد انا ودي ان كنت قصر كتابتي انا فريد انا هاي هو بقول ايش هي كان بس مري وفريد لا حول ولا قوه الا بالله كسعه والله اوكي okay. قصل كوحة وي وسن بعد وانت فريد وي وانت ذك وانت فريدة قصل كنا وسن بعد ونكو علنية لكن هذا ما تسوى وده ما تهل وكو علنية هالمر وابن يابي هبلي ديك كل آوي وشان بقول قرسي هم وقلت يا عيلة دابان حرا يا عبد القادر وادقون وادقون يا وسن بعد قبرني وقصل كا وفريد وانت وسن بعد وين وقصر كا وفريد وأنت شكل ماشي يقول حمد مرسا لا هاد هاد هو ياد إلى هي أبوي كان وابن يا بناي جو إمساس لا أكون قنصا قبرداس أنا وحن لي بقول كيف استعاشن من كاو أكون قنصا بحر عاو عشري سكري هي بيتري هو سكر نيسا بحر قدا إيش السماء شكل إنت نسي كلان كوني سيقول كنا بقول لكم في كتب تان هل مرة ما أنتي نوش أجريا thank you guys الله هاي نشرفه أولي وهبلا هاي شرفت بدن ينا ما شرفت بدن ينوش أجريا لما أنتي بدها هروح تاوش أجري سي طبعا قفل مرة نوش أجريا مش مرة شرط فاضي كوني ليح بقول كوني ليح بقول مرة عبد الله تفرق واحد كل هذا هذا الشير تيجي واحد كل كراعني شاشط بدن وكو عاوة تص هل مرة كيكو معاني مرة سا هل مرة ما أنتي تذكر وش أجريا Thank you guys. Okay, ما هذا عيف هذا ما؟ إن أنتي أنت وقتري. إن أنتي فرنسا وعنا يا ولا وولي بقدا نكري أو قدا نكري آ. ويك عافر سنة سامدة. نم هاتري قدا نكري آ. ها ولا قدا نكري آ. ولا قدا ذي نكري وما حمي وحي غير ما تقانا. مروك غيري. ولا وحي غير هذا الكوفي بس صباح يا ساعة. ينبغى يسوي كري لا ذي واحد رتينا سكي ما وش يقو. هاي. ويك كرتا. ولا وحي غيري إيه إن أكون نقدان ربع نقشة تدنا محاطري مركز ولا لوح أنكولي إن وأي وانك سو فكري وانك سو فكري أنا كم يا درب تام أنا كسيدي كو قال نامكي نامكي عاون ولا وحي غير عشان كو كرنا قان كان عاو إيه ربع محان سمايا أم يا درب تام ولا المرة ربع حقان كربع وكي سيدي إيه قال أم حاد قدر أقو كرفي أم حاد الباب كو قفرتي أم حاد يمكن عشان أقو كرب أم حاد وأي وانك سو فكري أوتري أم حاد كبر لدي عويدي كبر الساس وكرسا هو سحسنت إذا بتقول أنا ما سحسنين كو الباب كفرتاي لبا عنت معان بوكرستا ما كلو عنتي كرهتها ما يدين عنت معان بوكرستا وين ربطها مركا هاي وقت تري عر كل هالصوقة العر أنا مري كبردي صار رعد يا جورجي بسوقة شيو تعسر لا ربك يوم قرحتي بدعين إلا وين عنت معان ما أنت سير عناي أصل عنت معان بتصور عناي ساي كبردي ناوي كأجرانه عير بنت هتكون وقتها نمعاد على الدوقية inankii asaa walaa fiin albaab ku soo garaac albaabkii yada ka furtay markaas ay tawariya maxaa doonaysay markaas uu yiri naanaga leexo naagtii gurigeeyga dumisay ereerkeeyga dumisay ee gabadheeda miskiinta soo ka haysatay ee beedkee barada ka saartay Soomaadi maxay ka dabadhigay maxaa ku dabadhigay adiga gabadhan maxaa gurigan ku keenay kabteedii intee la baxday car kadin ka soo dhaaf nin hadaa tahay albaab ku soo dhaaf gabadhii kala leh car soo dhaaf ha gabadhii way soo raacday inaan mari caaw cashay kari buu yiraa inaan mari adoo maxad qabanaysaa sanad inta aan roob qaatay gurigaa tii adoo maxad qabanaysaa markaa anigu waan taagan maana hadli kara Cabdul Qadir maana wadna ah xitaa koruma eegi karayo ma wadna aan ku hadlo ayaan leeyahay a'uudhu billahi minash shaytan rajim haye hadalkan gabadhana islaynayaan uu leeyahay wadna fuqriyo fuqriyo waxaad moodayno aniga ileeyahay mar horo aniga i tumay oo wadnahaygii tumay oo baxdayga saaray ma aniga manaano manaag nool baa lahay waxa dhacday in waa waa tiri car nin hadaa tahay albaab ku soo dhaaf kabtidi baga aan ku haysta
waakay sirida naagtana dad fulaysaan wadankana way kaaga soo horaysaa waxba isku hubtaa yar may booris ku wacdaayo arminkeeda kugu yadhaayo bartii buu ka noqday isagoo gunowsaya albaabkii bay xidhay carbay igu tiri ka fur hadaa ninka hadaa doonaysidna ii sheeg oo ninka waan doonayaa idhe oo waan u xiiso waa ninkaygii toos iidhe haddii kalena albaabka kama furi kartid ninkan qada iyo casho iyo calayaan lahayna walaalkana waa kuu sheegaya way baxday gurigeedii bay tagtay walaalkay bay garaacday war dhegayso bay tiri nin ma u tagtayo gabadhan makasoo furtayo masoo disho gacani makaaga soo dhacdo gabadhan masoo kaxasho intaasoo qarshe makaa baxeen halkan ma keenta ha dee ninkii baa gabadha u yimiyo qaday u samayso guriga ugu yimi lamaba hadli karaysaba saa hadday wejigiisa arsaba saasay u gariiraysaa waa ka yirita walaalkaanu maxaa samayn karaa qofku isagaa qofka iska celiya haddaana iyada iska celinay anigu maxaan sameeya anigu wax kala mana iman karayo anigu dee nin shaqeeyaa nahay oo markasta ma iman karo intaan imaado gabadhii ma waardiyeynayo anigu waash imaan kama noqon karo gabadhii ee walaal waxaad samaysaa iskuul miyaanay jirin karateygii wax lagu barto difaaci nafsiga lagu barto qofka suu isku difaaci karayo jirto iskuulkaasuu raadi de anigu wax kalaan samayn karan maayo astaghfirullah iskuul ay karateyga ku barato dagaalka barato ha imse habloodba karateyga yaqaana maydi ku jiraan hablo karteyga yaqaana mise gebigun waxaad tihiin balbalaarka kaasa balbalaar hayna mari xani garaad baa taqaan kol intaan hadda ogah cabsi cabsi waaye wallaahi deedna waxaa dhacday waayahay inantii isagu markaa uu iska lahaa laakiin inantii waxay kaga dhigtay iskuulka karateyga soo raadisay soo bahalkiyay iskuulkiibay soo raadisay iskuulkii markay soo raadisay iskuulkiibay soo heshay iskuulkii baan aniga iyadiiba galnay caruurta iskuul baan geynaa iskuulkii baan galnaa walyacaawo ilaa araweyla joogte araweyla waan ku salaamay kuu sira taagana lagugu dhufay deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso cabdilqaadirow ay iskuulkii aan dhigano oo iskuulkii iskuulka markaa waxaa lagu bartaa dee legdinta waxaa lagu bartaa afeerka waxaa lagu bartaa de waxkad waad garanaysaa maalin kasta waxay gu tiraa macalimad intasa ay qabato yaan ku legdin iska ka ilaali markaas dhulka web igaga siisaa habeen kasta ada feeday xanuunayso lafaha aan ka kici karayn aad ahayo guriga bilaaya ku noqoto mar dambe ku noqon maayo ayaan guriga imaada habeenki intaa guriga joogo o dhan waxay ii tahay qaylo iyo taax aroorti bay tiraada inakeen dhaqso dabada iga sii reexaxaysa ma idinla tihin gabadhaas inay friid noqonayso maadaamo jiim xitaa la geeyey maca kaartay ma iska celin doontaa ninka ninkii guriga markuu yimi dhowr jeer oo naga waayey de waa nagan iskuul ku maqan gormuuna helaya marka uu fiidadkii hadduu noo imaadana inantii oo ila joogto ila caweynaysa inantii waxay noqotay de ina waardiye iga hayso gaad ina iga hayso gabadhaas haddaan qiyaaso ku waardiyeyso gabadh sanyar gacanta taaga hablaha sanka yara le alla geysisana hablahaas gabadh sanyar xitaa lafuro lama arkin adduunka soo maogdi deetana halkaa markay marayso oo ay gabadhii marna iskuulka isi wada marnay gaadhiga haysoon halkii aan bartay de aanu meeshii muddo sanada kusii soconoo kasoo soconayo aan de iminka anugu tababarto dhagax noqday dhagax ayaa maalintii dambe ii yimi wuxuu igu yiri dhegayso fasax markaa de iskuulka waan soo dhamayn gurigaan jooga inantiina markasta ilama joogo sida waa naag nin loo reer ka dambeeyo guri ka dambeeyo wuxuu igu yiri dhegayso walaa ma kugu noqdaa oo ma isku noqonaa oo nin inaagsiis ma noqona caruurta ma wada korsana haayo maya markaasaan kuuri may mayi markaan leeyahay xitaa haddaan xitaa karateygi soo bartay waan baqaya wadnihii rugrugrugrugrug buu leeyahayo ma eegi karayo xitaa kor uma eegi karayo hoos baan eegaya may markaas yidi may ah biri aan kuugu imaado chanis kuu dambeeyey baan ku siiyey last chanis ri angu aan kuugu imaado acuudu billah iska baxye markuu iga baxana qasba iga soo baxaya uf alxamdulilah ilaahay baa ku dhaafiyey albaabkaygii xidhay habeenkii oo dhan warwar maa seexan muxuu ku odhan doonaa biri maxaad ku odhan maxaad ugu jawaabi ma rabo ninkan inaan guursado bal isma idhaahdo ninkan iska celi waxbaad haysataa oo aqoon baad haysataa
maantidii u gariirayo ayuu maalintii dambe i yimi goor casar. Wuxuu igu yidhi haye gabadh, ma fikirtay maxaad taan jawaab ii haysaa no iyo yes? Waxaan ku wuri walaal kuguma noqon karayo, caruurtaydaan iska korsanaya, adiguna noloshaada hore u wado, anigu hadda ma doonin inaan qof ku noqdo ama aan adigu ku guursado ama cid kale ma doonin. Hoos baan eegaya markaan saa ku leeyahay. Madbaxaan taaganahay, isna madbaxa daakiisu saa u taaganyahay. Caruurtii yareed markaa waxay haystaan tafahay haystaan aaba noo yimi aabo iyo aaboydaasay hayaan. Markaasuu yiri okay, ma doonisa inaad igu noqoto soo maaha, caruurteyda qurba layga geyn maayo, haddaad diiday inaad igu noqoto laygamana kaxaynayo, keligaa halkan joog caruurteyda, laakiin waan kaxaysanaya. Caruurtii baan kula dhigay saad u kaxaysataa caruurteyda, naa waan kaxaysanayaa ina sii daayo bahal dirbaaxa ah, ayuu igaga siiyey waab. Sidii caadada u ahayd, sidii caadada u ahayd u samayn jir. Dirbaaxadii waab markuu igaga siiyey ayaa waxaan baranayay bay igu soo xaadirtay. Wadna aanan lahayn iyo geesimina aanan lahayn ayaaba igu soo degtay. Leannoo maanta hooyadu si kastay fulay u tahay, si kastay u baxsato, caruurteeda marka loogu yimaado xitaa hadday ta ugu jilicsan tahay way dagaalamaysaa. Maanta naftiidu way soo dhaaftay, caruurteedii bay maraysaa. Madbaxaan saa u taagnaaba meesha weelka aan ku xaleeyayba horta tibxawaash baan kasoo qaaday, tibxawaashkii baan idhi halkaa surka, isagoo saa u dhaqaaqay markuu i dharbaaxay, wuxuu isi dharbaaxadaasaad ku reebtay oo caruurtii saa gacanta waysto, saa u dhaqaaqay ayaan halkaa margiyada surka baan kaga dhaftay. Wac inaa lilaahi wainaa raajicuun. U dhacay afgembi buu saa u dhacay, halkaasna waa halka naftu ka dhowdahay xitaa dee qofka haddii lagaga dhufto khatar weeyaan. Waa gagab gooye, bad ku gagabis. Imisaa ku faraxsan ninka in wax lagu dhufto? Imisaa ku faraxsan inay fariid noqoto halka ay kaga dhufato? Qosolka taabta inta ku faraxsan 700 yaanay ka yaraan. Aad iyo aad baa ku faraxsan inay fariid noqoto anigu. Halkaa markaan kaga dhuftay uu afgembi u dhacay ayaa waxa igu soo xaadiray ilaa waddankii markaan joogay wuxuu igu sameynay, anoo ina yar markay laysiiyeen wuxuu igu sameeyey, haddaan umu lahaa wuxuu igu samayn jiray, haddaan xaamil ahaa wuxuu igu samayn jiray. Waan kula dul suuxay tibxawaashtii, marna laab baa nagu sii geliya, marna tibxawaashtii baa la dhacaya. Halkaa madaxa way qaraxday, feeraha, gacmaha, waxaan soo xasuusanayaa markaan mid soo xasuusto batulaay gawdaasaan kaga sii saaray, markaan mid kale soo xasuusto xanuunkiibaaban dareemaya, markaasaan isagii ka jaraya. Waan ku ciir barba in min yaraa wax ideeya markaa hooyaaba hadilin, hooyaaba dhiig baa ka yimi, hooyaaba kadam qayladiisaan maqlayaa ilmaha yar xitaa waan ka ilaalin jirin hadal iyo waxaas, miyaan maqlayaa qayladiis ilmaha yar, miyaan maqlayaaba. Maskaxdayduba waxay kasoo bilaabantayba waddankii iyo gobolkii aan deganayn, iyo markii laysii isuu iila dhaqmi jiray, isuu guriga igu ciqaabi jiray, xaaladihii waa hore jexjexay ayaaba maskaxdayda saa ugusoo wada xaadiray. Inankiira uu ordayo gabadhii buu u tegay bildanka naga hoosisa degan Habare, soo orod hooyo aabay dishay, inantii baa soo oroday, inantii markay soo oroday sidii baan u dilayay anu sidii baan u garaacaya naaganimi ragdadaaraga umeydkeena oo jiida layna garaaciye layna garaaca raga umeydkeena oo jiida wixii horeo dhan biq layna garaac haye wali waa garaacaysaad markaa wali waan garaacay dhiiggiisi uu qulqulay, inantii albaabka saaday uga soo gashayba dhiiggiisi baa ka hortegay halkaa wejiga ayaa halkaa ilaa halkaas qarxay. Laakiin joogta kale feeraha, lafaha qalloocsamay, ilaa tibxawaash baa la dhacaya, laad baan haddana ugu sii jiidaya. Ayaa waxa dhacday inantii iqabatay, na maxaad u dirishay, na waa maxay dhiigu, na ma waddan la isku didaa joogta, na ma gurigiini baad mooday, meeshana iqabatayo isagii meeshii laga qaadiyo dhakhtar la geeyay, dhakhtarkii markii la geeyay ayaa laysugu yimi oo dadkiisii meeshii imaade. Thank you hani qaale hani forever, thank you the one and only hen. Meeshii ayaa laysugu yimi, meeshii markii laysugu yimi odayaashii imaadeen, oo dee ninkii dhakhtar buu ku jiraayo gabadhii baa dhashay la yimi, oo laysugu tago oo lasoo fadhiistay, dee odaya gar laysku qabsaday, waxa layidhi gabadhan soo muufurin, haa muxuu daba socda, maxaa isaga gurigeeda geeyey, isaga guriga ugu tegey
ee wax weyn ma wuxuu ku sameyn lahaa bad warka haysiin meel adigu meeshii la fariisay. Haddana si kastoo isagu gurigaygii iigu yimi oo isagu soo doontay haddii dagaal timaado garta raad isaga qofka dilan waa isaga ee hadda dhaawaca. Halkiiba wiilkii la kaxaystay oo reerkoodii kaxaysteen wixii loo xaqayay loo xaqay nambarkii halkan 12 qodob la tolay inankii halkii baa lagu kaxay. Halkii ayaa wada layga mariyay inaan caruurtaana igu soo dabadabaysan agteedana dib u soo maray. Inankii markii layga kaxay oo aan halkii iga joogo oo iskuulkiina aan soo dhigtay oon cuntooyinkii nimcooyinkii cunay oo aan mar labaad tamaandha noqday ayaan waxaan isbaranay qasaalada hadan daaraya qasaaladu waa ila meedhe. Hadday adkaatay qasaaladii oo la daaray waa noocii waa noocii halka mar la daari jiray qaba waxaan isbaranay oday xildhibaana oo bidaartu halkaa joogto oo baa lacag haysta oo tinkii huna oo baa lacag haysta oo markuu saa ii salaamaba hadiyad ii wada gifti ii wada markuu saa isa caruurtu gifti u wada markuu saa u salaamaba kuush lacag uu ii dhiibay marka baan isbaranay. Hayaay hayaay xilliman baa isbarateen. Odaygii hadaan usrinaa odaygan nimcada ahe lacagta meedhan ahe saa markuu kuu salaamaba uu kuleeyahay lacagta ho odayga maad iskaaba sheekaysatida odaygii haddaan la sheekaystaan kuuri oo naag ninka soo guursata xugur may meela ku yaalaba ma aqaani walaa adigaa ban doonaya inaad macalimad maadaama adigu hooyo tahay wax soo dhashay nolol saarta inaad adigu macalimad ii noqoto ayaan doonayay. Odaygaasi ma runtii baa soo beentii odaygaasi ma runtii baa inaanu gabadh hore soo marin soo beentii anigu waxaan dhahay odaygaasi hadduu wiil yahay laba dumar oo xariisan laba dumar ah ayaa ku xariisan shandada ku soco deetana waayahay masaas ahaayo odaygii la sheekaysta odaygii jeclaadayo bash baan kuuri jeclaataba oday wuxuu ku yiri naagna malihi lacagtana markuu saa kuu salaamaba lacagun kuu dhiibaya haddaad qososho alla qosolkaa qurux badanaa lacag kale kuu dhiibaya caruurtii hadiyad siinaya noloshii waxaan kuuri nolol cashato casho habeen kasta dhay lay kaxaynayo de nolol qurux badan de jacaylba maan soo arag nolol qurux badan baa laygeli jacayl jeclaaday odaygii odaygii markaan jeclaaday oon odaygii basha isku nidhi inankayga weynaa baan la hadla waxaan kuuri walaa ee processka ii waday waxaan kuuri walaa inan baan jeclaaday oday ma odhanayo de aniga agteyda oday kama aha aniga agteyda qof weyn kama aha qof weyn anigi ma tihid qof weyn anigi ma tihid inankii walaalkay baan la hadla waxaan kuuri walaa wiil baan isjeclaanay aan sheekaysanaa inanka waxaan doonaya wuxuu yiri aan isguursano guur baan ku heshiinay hawsha wayn oo dhan tahay de waxaan doonaya inaad ii guursaa. Waa gartay hablow nin weyn ma guursan laydin idinkoo runta sheegaya oo lacag sita ma guursan laydin yo sarno waa guursan la waa qosolka ma guursadeen waa ohinta laakiin runta sheega kulli waa guursan laydin hey. Deetana waxaa dhacday walaalkay wuxuu yiri naamiyaad waalan tahay maxaa kaa khaldan hadda nolol kaa soo saaray oon dhagar kuu galay oon kula dagaalamay oon kula soo hirdamay waxaad samaysaa imika dhib ka soo baxday walaal caruur yareer baad haysataa inan yar baa tahay hadduunbaad 20 sano gaadhay ee walaal dhibtan intaad iska daysid ninna hadda ha guursani process baan ku wadaa processkaaga sug waxaan kuuri may walaal anu waan raba. Wuxuu igu yiri anigu gabadhe waxaad ka sheekeynaysa ma garanayo manaan maqlin inaan maqlana diyaar uma ihi gurigaaga joog brosiskaaga sug kugumana arki karo ninkaas inaad soo hadal qaado waan guursanaya iskada inaad soo qaado xitaa kuguma maqli karo. Waa gartaa waayahay baan ku yidhi walaalkay diidiyey waxaan go'aansaday markaa inankii ninkii inaan guursado anigu ninkan marnaba ma doonay sina inaan ku gafo ma doonay ninkan inaan guursado nolol buu itusay jacayl buu itusay waxaan ku wariyay thank you qofkii ugu horeeyay subscribe saaray caawa thank you abaayo qofkii ugu horeeyay nolol itusay jacayl itusay in la israaci karo in lasoo wada cashayn karo in gifti la isa siin karo in laabta la isyargelin karo in islowkis la itusay weeyaan markaa innaba ma doonayo inaan odaygan aan dayaco waa dayman hal mare soo maray dayman kaadaan sii daayay in la isqaad qaado
أضو بدارة ما كلهم كتامر كا رومانتك متى why not ما حد يدري وليش ما تقبتان ما يواج تعال بلو بيسوي عبد الغاد تعال بلو بيسوي بنا كان لقصة كرة ما يستاي لأنه واحد عادي حال كامر كي مرة يسا أيان ولا الكي يديدي إن كينا تعال بقى هيا waxaan damacay markaa inaan ismeersano anagu anaguna ismeerxadno meherxadkii markaan ku soo heshiinay ayaan inaan walaalkay oo aabahay dhalay oo bahgooni ahaa baan la hadlay waxaan ku leeyahay walaalow way ila noqon wayday inaan aniga guur soo maraynaa meherxado ee walaalkayna saasuu yiri waxaan doonayaa iyagoon 4 wiil ila dhashay aniga hooyaday dhashay qurbaha jooga aan ogaan inaad wiilkan ii guurisid إنا كيف فريد كاي جسي هنا وخيامة سا وخيامة يا سو كان إيه تيجي تعال كي إنا لله وإنا راجعون كبرنا سجور كام كوس حسن تي مسوكو خالدن تي ما كوس حسن تي مسوكو خالدن تي وكوس حسن تي وهم تي وكو خالدن تي وقصلك هاي عيلوينا هاي إن واحد علي مركع wiilka walaalkay wuxuu yiri waa yahay aabo la hadlay wuxuu ku yiri aabo inaan tudeen ninkaasi doonaysa wiil inamadoodina way u diideen waxa way walaalayada isii cidna haw sheegay ii saar walaalayada inaan walaalayda baa la saaray odaygii waa laygu mihriyay odaygii markii laygu mihriyay oo odaygii aanu isla noolnahay leila thank you all for your subscribe aad baa maasantahay inta subscribe ka ino saarasa aad baa maasin thank you guys hey oo aan odaygii ismeersanay oo aan ku wadi markaa hadii caruurteedu imi kaba caruur waaweyn ma doonayo inaan guriga caruurta isla dhaxnimaadno ee waxa weeyaan in caruurta inantii saaxiibada ay aan uga tago waxaan ku wadi aan suuqyadaas nolosheeda ku soo dhameysano hadhow guriga ay keeno caruurtii aan dhex keenin oo noloshu sidii tahay ayaan odayga guriga ma imaado xagal qabataa ma keeno de caruurtii ray ba joogta caruurtan ka qarinaya abtigood bay u sheegayaan haday doona inta wareysto inta aad caruurta dhex keeno oo caruurta ay aragto odaygana abti walaalkood walaalkay u sheegana waxa soo dhan baa diidanay hotel baa jira de meel kale jirto noloshu waxan ku dhawaa balaadhan tahay ugu dhufay waxa dhacday waa kan baby ki afrat baby number 4 baby number 4 markuu iskeenay ayaa waxa isla yimi hal mar baby number 4 iyo processki oo noo soo dhamaaday haye walaalkay baa ila soo hadlay wuxuu igu yiri ma ogtahay processkaaga inuu soo dhamaaday may walaal ma ogol gu soo dhajiye halka tag ee bari arbacada halka tag ee waxaad sameysaa arbacada soo socota buu yiri tag soo eego wax kastoo ku dhayeen soo qaada fiisahaaga haye isagii baan u sheegay odaygeygii xildhibaan xabiibigeygii ayaan u sheegay waxaan ku yiri ma ogtahay processki baa noo soo baxay walaalkay wuxuu yiri fiisihii baa idin yaala de waan inoo dhoofay waa kari dhoof maxay ah hallo dhoofka iyo waxaad ka sheekaynaysaa muxuu yahay anigu waan ku guursaday xaaskaygii baa tahay anigu dhoof hanti waan haystaa waxlaala waxaad rabtaa aniga igu weydiiso adigoo waddanka afrika jooga nairobidan ayaaban kula nacsanayoon islahaa waddankii mad geysaayo muqdisho iyo waddankii mad ejisa adigusimbacnimadaad waaya taama ka fikiraysa markaa hadda sheekadu sii xumaatayba hadday xumaatay marka hey adiguna waxaad i leedahay dhoof iyo maraykan iyo dhul shisheyaanu sii socdaa adeer anigu waxaa marbaad ima qashiise mar dambehay maqashin waxaa doonayso aniga i weydiiso halkaa iide gabadh halkaa degan noqo guri aan karaysano caruurta runta u sheeg inaan xaajigaagii ahay caruurta u sheeg xaqiiqada naftaada deeqsi walaal yaa waa xaqiiqada kusoo dhawo walaal naftaada xaqiiqada deeqsi ninkaas ma ka yeeli leedeen ma ku saxsay ninkaas inuu raa gabadhayda ila joog maadaama guursatay iyada guursatay adaa ag xaqdarada iska joojiya ninku ma ku saxsay imsi kuma saxsana uu saxsanyay oo inta masaxsana oo qosolka haye oo ninkeeda adaya iyada dooratay ku soco waxaan sameeyey garan waayey adduunkii igu soo yiraa cidhiidhi igu soo noqoy
waa kan waa anigan u sheegay maalintan tegay, waa aniga u sheegay fiisihii inuu ii yaalo, waa aniga u sheegay arbacada soo socota inaan tegay fiisihii soo qaadanay. Waana ku odhay aniga waxa weeyaan Maraykan baan tegaya, waan kuu dacwoonaya adigana markaan halkaa tago dacwadan kuu xiraynaya. Walaal waxaad samaysaa hay xidxidhin, anigaa ku guursaday, anigaa ku jeclaa, waan ku jecelahay, adduunkaadan kuu jeclahay. Hortaaba heble maan ahayn, hortaaba nin maan soo arkin. Aniguba waan ku jeclahay adiga kaama maaro, ilmahaagiina calooshan ku sida. Laakiin walaal bliis ii ogolo. Hey, oo baraysaa marka? Waan bari garkaan haysta. Waa ka igu yiri may anigu dhoof iyo waxaa kama helo inaad ii dacwootan diyaar may, inaad tagtana diyaar may. Waan ku guursaday gabadh la qaba aho. Hey, waan ku guursaday gabadh la qaba aho. Hey, iga tegi anigoo isla iska sasaba ofiisaha soo qaado. Muxuu sameeyey ninkaasi dala tahay? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أنا نقانا الباب كسو قراعي فرنا هذا عمر كدبنا سو أسي سعودي بو سفارة دي تيجي سفارة دي مركو تيجي بحير قبرد هبلاي هبلاي هبل هبل لاي راح دو ما هاي سان بروسيس كيد حاوان هاينا قبرد آسي أنيك حاس كي قويان أور نوي إيلا دهاي هدا دون تان وات باعد فرتان أوركا نيكا نتعوني أولال كيد وي ما أحانين كيدي waxaad samaysaan bliis iga kansala xaaskayga inay iga dhoofto anigu ma ogoli, ninkaas inuu iga kaxaysana ma ogoli. Waxa weeyaan broceesku waa sidaas, ha la kansalo. laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Arrinku xuma oo gaarsana haye. Waxa dhacday halkaa markay marayso anigu waxaa ma ogi habeenkii gurigii iska yimi oo waxaan ku odhiyay halkii uu noo yimi oo nasii casheeyo iska tegiyo. Anigu waxaa ma ogi walaalkii baa markaa maalintii fiisaha laygu yiri doona, maalintii ka horreysay walaalkii email baa usoo dhacay. Waxaa lagu yiri DNA baa laydii kala qaadaya adda gabadha hadday xaaskaagii tahay iyo haddii kale waa inaan kala ogaanaan rabnaa. DNA baa la rabaa in lagu qaado. la xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. haye walaalkay uu ila soo hadlo wuxuu yiri wax khaldamay garan maaye, qoladii safaaradda ila soo hadashay wax kasta way diyaarsanayeen, wax isrogay garan maaye. Waa daacad walaalkay, marka waxba ma oga isag miskiin weye. Haddaa ku darso waa ninkii geesiga ahay, ninkii hore kaa riday. Iga riday. Waa geesiga garabka waaye. Allah inanta walaalkeed garab ku banaysa. Fariid maaha taas. La xawla walaa quwata illaa billaah. Haye, ilaahu hablaahna wanaajiyo. Aamiin. Haye. wuxuu yiri wax khaldamay garan maayo walaal, waxti aana garan maayo waa ila soo hadleeno DNA ba ii direen ee maxaa khaldamay. Markiiba wadnaha garaacmay sankuliyaa walaal maxaa khaldamay walaal baa la yiri. Nabaas walaahi ma garanayo DNA ba ii soo direen DNA bal anaa wardoon tegay baan kuule safaaradii tegay walaal soo ogaanaya waxaa khaldamay waay hebigu yiri. kiibaa gurigii yimi sidii caadada ahayd. Markaasaan kuuli walaalka DNA baa loo diray safaaradii. Markaasuu yiri anigaa tegay safaarada, aniga ayaa tegay safaarada, waxaana u sheegay inuu ninkan ku kaxaysanaya walaalka ahaanu ninkaagii ahayn. Halow, aniga ninkaagii ah, iyagana waan u sheegay sidii xaqiiqada ahayd. Lama qariyo guurka, yaa ku yiri guur baa la qariya. naxdin ilaa naftu kaama baxdo. naxdin ilen naftu kaama baxdo. Wallaahi masiibo, wallaahi masiibo. Ilaah baan ku dhaartay wax laga naxo waaye. Laakiin haye, war maxaad saa u samaysay, war maxaa kugu dhacay, war maxaad timray, war maxaad yeeshay, war yaa ii joojinaya. Waxaa dhacday walaalkay baan garaacay ila tala xaal farakahaa dee walaalkay bad buu ku jiraay. Walaalkay baan garaacay, waxaan ku dhahay walaalo run baan rabaa inaan kuu sheego, say wuxu dhaceen baan rabaa inaan kuu sheego. Walaalkay baa tahay waan ku jeclaa, waxa weeye garabkaygaad ahayd, walaalo khalad baan sameeyey, ninkii aan maanta kuu sheegay baan guursaday, aabbaya hebel baa ogaa oo ii guuriyey, waan kaa qarinayay, iminkana uur baan leeyahay. Markaad igu tiri fiisihii baa diyaara, baan isagii u sheegay, isagii baa ordayo safaaradii tegay, isagii baa sheegay inaan aniga isagu i qabo, adiguna aad walaalkay tahay. Saasay kuugu soo direen walaalkay intuu xanaaqay oo dhalaalay oo dhiigu ku karay.
bal adigu sawiro walaasha isaa kugu samaysa inana bal inanay sawiro adigu walaalkaas ku sameey walaalkaaga geesiga ay ku hiiliye ninkii inaabtigiisa ahaa inaabtinimo kaga xishan waayo hooyadii kaga xishan waayo lugta ka jabi ilaahu ku garaacday لا عيربا يا هي والله إنا لله وإنا إليه راجعون هاي واحد عدي واكيري هاي صو وعن أو هاي لا حلين أو سلام تسرع يقول إن جمرت هاي صو توب كام دو يدين تا إسلام كأنا قد حس مرت دام بع خلاف أنا علي هنا مسوي قراءة كرتسونين ما تربين أول إني بترتي سامع سونين ما هاي ستيد هاي صو نكال هاي صو قراءة إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلى أبد كل أريان كي جسها واحد أو اثنين لبتي الله صامري. أربعين ولا شيء هو مر جرسيو. أي سج الله صدقنا تقبلته. ماذا حنون إكرهيو. الكاسة حنون تقول الله. إمساكنا هاي. والله وكان هاي نكا والله. أنا اسمه إيه بقى. يا أنا عن سنوت إيزي. هاي تنا هاي سلام انا كما دحي سويل تليفون كي بو يقول لي هل كان ان مره حنو لا فديايو او يمي حاج لاغ او يميو او حن كوري ولالك ما انت واسلين ساسي غير انا لا برا بلا سو ان اكسن بال بقا دو شي وي شيكتي بقا ايا دو شيكتي كوري با نو سو كرينيا صدح مقسنا وان انو كوكليا اي غوري اسينو ددغينا عرور سيرر او ياد ان ان اديركودا هاي او شيك ee wax weeyaan inaga daa nolosha buuqma nolosha buuqma hawla wala quwwata illa billah haye habeenkii iska wada cashaynay walaalkay sagaaba iska xanaaqay iska wada cashaynay haajigeygi xildhibaan xabiibi iska wada cashaynay koolkii kala qabnay ha iska wada cashaynay koolkii kala qabnay noloshii noo kala degtay bash isku nare aan babixiyay si maca salaamay iska tagay gurigi kale sanay googlanay shidanaaba shidanay كاو كل كنا السعودان ها وين حبيبي كي ولا كيكا حناقو إيه مبا مقا عشان سان تيد وابا حل دبان حبيبي وانا تي رايا واوري واوري مركا مالله ينبو كان صغرا عمس التليفون عادية تليفون خير ير ما يوحي يقا صغرا عالين انت هاسكا عن فدر الاكت وحان كوري اي وينا بو كان صغرا وينا ها انا لله واوحان وحنا الولاد كحتى هذا ممركا إن أقصيح اللي بانك كيبا ملتريها كيبا بليسة ووري وحواسي لك بحي محمد ملتري الله يمين بيجي بس وقرا عبا نقول هاي ما واحد هل كان مرك إما رئيس هاي أي واحد عطي إن عبد القادر وقرقي بسوق كري وسوق قولي قرقي بانكو قلني قرقي بان شرحاني عرورتي دوانو شاقي حقيقة أدير كين عصب سوق دوية ee halkana baby number 4 baa idin soo socda arurti iska qanaacday u sheegay qololkoodii buu sharaxay qololkoodii bay degan gurigeeyga baa iska deganay ilmihii baan umulay hay kolka xilibaanta sinost easy beer maaha ma idan la tahay xilibaanku nin wanaagsan noqonayo yes or no ma idan la tahay inuu nin wanaagsan ninkaasi noqonayo waa nin wanaagsan noqonayo oo hinta nacas nacas dhalay uu noqonayo waa qosolka hay waxaa dhacday in ilmihi umulayo ilmihi hadaan haysto ilmihi yar ayaa hooyaday la soo hadashay waxay ugu tiri hooyo ee walaasha heblaayo inay yaro kala walaasha ahayd markaa yaray waaga walaasha heblaayo ayaa la guursanaya een markaa guurka inaad timaado weeyaan een alaabtii diina ka soo iibin Nairobi marihii iyo marinkeedi Nairobi ka soo iibin markaa tan ku hooyo caruurta ma soo jiidi karaa caruurtii imka waa afar markaa sidii caruurta noo keenana aragna hadii kaleena tii inaad tahay heblaay markaa inaad artayo halkan degan oo ninku meersan qurbaha jira ku meersan oo joogta inaad artay heblaay oo guriga iska digan tahay cilaa ah caruurta hadii kale uga soo tagay waysan ahayn een waxa sameysa soo kaxayso caruurta aan aragna isagii baan u sheegay sidii ka badan inaad artay caruurta oo tan ku sii kaxaynay ina keeno way hayo israacnayo aroos kibantiga طلب ها يا ها طلب ها صصرة هاي أروسكي هذا
maana kuu sheegin maryan run inay keenayso libaaxa u horeysa maana kuu sheegin maryan run oo kan sadaal la baxday walaashay maryan run thank you waana kuu sheegay libaaxa u horeysa maryan run bidix ka dambe waan samurda ka dhigtaan asal dalad asal dalad magacaas la baxday asal daladay daladay abayo adaayri waan amaan muda thank you la thank you maryan run asal dal thank you qaal waxa dhacday marka cabdiqaadir oo ay arooskii hadaan joogno qaacadii ama hoolkii arooska aan joogno habeenkii galbiskii ay tahay ayaa halkaas oo kale waxaa fadhida islaam buuran buuran oo ballaadhan oo dahab saa ugu rasaysan yahay oo dirac ballaadhan oo qurux badan xidhan oo saa u fadhido dumarka salaamayaan oo laga haybeydaysanayo islaante aniga igu soo saddex jibaar maysa buuran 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 oo ballaadhan caashabari ah baal islaan oo caashabari ah ayaa halkaas oo kale fadhida walaashay asal dhalad dadka geesi lagu yahay dadka geesi lagu yahay ilaahw asal dhalad noo daaya rabbi aamiina ilaahwhablaha dhammaantood iyo hablihii caawa noo soo diray dhammaantood magaxabadii iyo hibe iyo inta caawa saas wax noo dulmarasay intii hore noo dulmarin jirtay ilaahw sharaf dhammaantoodba haya kusoo subscribe dad badan buu ka dhacay maadaamana soo laabtay waxaan idinka codsanaya inaad subscribe nagu sharaftaan subscribe-ka ha ilaabina markaan idinka tegiyo xoogaa 800 miya 700 buu ahaa haddana 400 buu sii socdaa intuu ka dhacay fadlan subscribe-ka inoo saara caawa labay qof ee saaran oo mahad celinaya sheekaduna hadday adkaanaysaa maxay talo islaantaa buurani tahay baan ogaano islaantaa buurani maxay noqonaysaa ina mari islaan buuran oo caasha baryaa deetana waxaa laygu yiri naama taqaanaa islaanta halkaa fadhida islaantaas quruxda badan ballaadhan namacaysatay islaantaas way namacaysatay waxaad moodaa wankii ciid carafa la qali jiray maxay ahayd markaasa laygu yiri dee waa minweynadii ninkaagu qabay waxaa layiri waa islaan caano magaalada laga yaqaano lacag leho diracay xidhan tahay xitaa markay aroos tegayso diracay arooska markay ku tegayso xitaa imaaraadkii ka dirsata la yaqaano xildhibaan hebel baa qabaday odaygaagaa qaba maasaan kuriyaa odaygaygu naagba ma qabay anaaba baray tababaray suu naagu qabay mawashabaanaa baray anaaba sharaha u qabtay waxaa ku weydiiyey tim adkaatay inay mucjisa yihiin wallahi iyagaa sii sheega hore waa islaanta bay tiri faadimo thank you laba bilood bay hore ka saartay walaa thank you aad baa umahadsantay faadimo thank you my sunday magaca faadimo oo dhan baa iska qalbi xabxabay soo googi thank you faadimo wallahi timad kaata hablaha ku jira iyo inamada ku jiraba waa dadka ugu sharafta badan leh hadda tiraa sheegaray horey ka sheegaranayaan hadda tiraa subscribe waa dad allah idin sharfo dhammaantiinba meel kastoo adduunka ku joogtaan anu si khaasa idin jeclahay weliba hablaha khaasatan waa ilaaliyaa inta badan allah idin dhowro saa idinkana ay garab taagantihiin noo garab taagantiin dhammaantayo thank you guys haye waxaa dhacday waa islaantii ya naa xildhibaankaygu dee malaa waad khaldanteene xildhibaankaygu walaalo maba yaqaanaba waxaas anigaaba tii u horeysay anigaa jaraha u qabtay anigaa tababaray naagna ma qabo waa talayiri naag ma qabo tan oo keliyaata maaha tan oo keliyaata maaha tan oo keliyaata maahe inan kalaa jirtado magaalo heblaayo u degan oo laba caruur u haysa leyla thank you thank you leyla dadka subscribe-ka saaray allah ha idin sharfo thank you for 4 bilood bay leyna saarta thank you walaalo haye waxa weeyaan walaalo gabadh kalaaba jirta tan oo keliyaata maaha ma tan oo keliyaad moodaysaa gabadh kalaa jirta oo magaalo heblaayo u degan oo laba caruura u haysa aduguna haddaad ilmo u dhex waa saddex idig leh odaygu markii u horeysa cabdiqaadir oo sheegto tirlaba u qarsoon waa saddex idig leh wallahi waan sii gartay kawar weligeena ma arkin buu ku yihi soo maa meel ku yaallo ma arag buu yidhi adigaabay tababaray wax soo dhalay buu yidhi adaa macalimada hadda markaa adkaato sheekadu waxaan sugaya anu go-aankad gaari doonto haye
aniga ay iga bareftay oon halkii taaganahay oo hadalkiisii uu igu soo noqnoqonayo oon yaabanahay islaantii soo ii timiyad saa u gurguuranaysa de markay soconaysa marba dheeg bay saa u dhiganaysa xididi haddana xididi haddana xididi ayaa ii timi dahabka saa uga wada sanqadaya qalalalax qalalax aniga weligay faskeys iimu iibin xitaa mabaan xasuusanba ii iibiba kumaan odhan dahabka saa uga wada sanqadaya qalalalax qalalalax islaantii ii timi asalaamu calaykum heblaayo calaykum asalaam waxaan doonaya anigu weli inaan xaqiiqsado waxaan ma rumaysni hey adkaata tiri inta gacantaas ay qabatay laabtiis ay gelisay gu tiri hadda kusoo dhawo kusoo dhawo gurigaad adigu ugu yartahay baan aniguna ugu weynahay nolosha xildhibaanka si fiican ugu soo dhawo haye kuhesha haye gacantii baan aayar kala baxay haysatay oo miyuu ku qabaa yaa habareer magaasay habareer laysku maayna dangala laysku noqda markuu gabdhaha wada qabo dangala isku yihiin marka kusoo dhawo nolosha cusub soo dhawe islaantii iga dhaqaaqday sirdoonka islaantii iga dhaqaaqday anigii saasaan u karayaa waan karayaa sidii dheri dab la saaray ayaan karay anaaba hadda kululaaday mooy maxaana kululaaday sidii dheri dab la saaray baan karaya deetana israacna isagii baan wacay sirdoonka wareega intiina durtaba subscribeka durtaba saartay allah haydin sharafo haye isagii waa heer isagii baan garaacay haye isagii markaan garaacay baan kuuhi waryaa manaagaad qabtay ood qarsanaysay manawaasiyo kadaabiyo ilaahay ka go-ay maxaad u lahayd naag ma aqaani adaa i tababaraya laciin yahow ummaddii ilaahay ba soo dhameey markaas igu yiri balaan kuu yimaada stage horta aroos baa joogtaa dadku yaan ku maqlayna waan wada hadlaynaa gaadhi saa u kala jiidan ba wataay gaadhigii buu igu soo doonay waan israacnay waan xanaaqsanay miyaan la hadli karayaa bahal hotel uu igeeyay cashadii lagu sii diyaariyay cashabii horta stage marka aad doonayso qof inaad la hadasho waxaa la qaataa neef markaasaa biyo qabow la caba markaasaa la casheeya markaasaa biyo la qabow la isku soo shuba adigoo degan baa qof kale la hadla isagoo isaa kulaa ha ma neef qaado iyo casho cuniya baa igu socota waryaa odaygu dhakhtar buu ahaa dumarka wuxuu halka sa loola dhaqmuu bartay ragga waad maqlaysaan dumarku ma ka cadhaysan waxaad tiraahdaan neef qaado soo maydho oo way soo degtay bi kadib marka kuu timaado iyadoo baatiga ka jilicsan koolgare oo weliba lyn ka wac telefoon yar ha ka wicin lyn ka wac telefoon weyn waa gartay deetana maxaa tahay horta dee saan kuu sheegay de waan wada hadlaynaa bini aadamku hadalka isku afkartaan xoolana ur aynu wada hadalne bal horta saan kuu horta bal neef qaado deh markaasaan neefti qaatay inakaan hadaba intay gacanta la qabta ayar biyo qabow isku soosho biyo qabow waa kulayl moogtahay biyo qabow isku soosho biyo qabowbaa isku soo shubay biyo qabowna isku soo shubay cashadii aan cunay cashadii afka laygu guray baa laygu yiri hadaba islaantan weyn ma aragtay islaantan caruurtii waxaweye islaan hadda dhalmadaysay caruur waaweyn bay leedahay iyadoo sidaadoo kale nolosha kasoo xumaatay oo nin soo xumeeyey oo dhowr caruura wadata ayaan guursaday waa kow sheekada ila guraadaba sheekadu hadday macaanaatay wuxuu u sheegayaa sababuhu u guursaday marka way macaanaatay sheekada bal halkaa xigmad baa ku jirta aynu ogaano waa kow haye faadumo caruur kalena way ii dhashayo alxamdulillah intii ilaahay isugu kaaya talagalay way ii dhashay waa gabadhii lacagtan iyo adduunkan aan saa kuugu bahalkeenayo ila shaqaysay ii kambiin garaysay inaan xildhibaan noqdo inaan dowladda ku biiro inaan wax noqon karayo waa gabadha i tustay i dareensiisay iga dambeysay anugu inaan nin raga noqdo waa labo marka iyadu horta waa lama taabtaan waa khad cas oo aan laga gudbi karin lamana furi karo lama furi karo walbalaarka ha waa gabadhii anigaba wax iga dhigtay nolosheeda soo waa kaaba haye inantan kalaa kuu timi waa mid iska miskiina oo dhibaatana iima geysato waxna iima weydiisato waxna iima tarto
laba caruur ay haysaayo mar baanu tagaa sanadkii ama laba jeer oo xaqeedun baa iska soo ridaa deetana iyaduna halkaas iska deganta oo geeridii nebigaba ma oga waxbana ima weydiiso maskiintaas waa miskiin afka adaad gacanta geliso iska ayrba iska kaasoo saaraysa waa saddex waa garta adigaa yimi adigu waxaa tahay naftayda waxaa tahay gabadha kariyaati hadda aan jeclahay waxaa tahay gabadha aan jacayl balaabteeda soo yargar wadnahayga dhegayso laabta baa gala wadnaha dhegaysa aan isiro koolki baa degdeg loo qabtay wadnahayga dhegayso kuuli inaa lillaah horu kaa kool garay iska degayo adugu walaal koolka marka lagu soo waco eg marka lagu soo waco nambarkaa la eegaa waxaa la eegaa magaca ku qoran baa la eegaa maymay salaama ya horo marka ha taleefanka koolkan leenkana igu cusub moogta marka haayo halkii baan iska degay ila gabadh biyo qabow kusoo maydhatayna waan ahaayo neef qaadatayo maskaxdii fresh noqotayo baan ahaa moogta halkii iska degay waan aqbalay labadii xaas waan aqbalay maxaa doonaysaa inaan masayro ninka warqada ka qaadatay maskaxda waa ninkayga waan aqbalay ilaah baa ku dhaariyay ninkaad ogaatay inuu laba xaas leeyahay isla habeenkaas kool ma ka qaban laydan hablow isla habeenkaba adigoo cadhaysan oo u baahan masayrtir eg masayrtir xitaa may qaadan lacag ba ina qaadato waa laftirkeeda moogta ilaa way ogaato waa laga qariyay markii hore ma ogeyne koolka waa ka qaban lahaa waxa weeye oohinta kama qabteen waa qosolka koolka waa ka qaban lahaa waa oohinta kama qabteen waa qosolka imisaa ka qaban lahaa waa beentooda kama qabteen carkee soo qora midigaa laabtaaba laydin geliyo wadnihii baad dhegaysateen waxaasun arin baa deetana waxaa dhacda yaa 117 baa durdabo waan ka kamaan qabanay xaasi waa waa beentood ma turumaysanaysa adag maadro deedna waxaa dhacday waxaa dhacday waxaan ku yidhi aniga xitaa dahab iyo magadid islaanta gacanta fargalka marka laga bilaabo gacanta halkaa dhudhunka laga bilaabo ilaa xusulka sukadiisa dahabaa saa ugu taxan waxaan ku yidhi aniga xitaa dahab iyo maad gadin islaantaada waxaas oo dahabaad u gatay wuxuu yidhi maad i weydiisatay maad weydiisan 5,000 buu isiiyey wuxuu ku yidhi 5,000 waxa laale waxaad rabta ku iibso dahab laale dahabkaad rabta kusoo iibso shantaydii 1,000 baan qaatay tankii ku weyn shantaydii 1,000 baan qaatay shantaydii 1,000 markaan qaatay ayaa waxa dhacday oo halkii ay sidii tahay baa iska tegayo gurigaygii tegayo noloshaydii ku noqdayo haddaan gurigaygii joogo ilmihii yaraa xoogaa ii jiro ayaan waxaan lotrigii labaad baan xiray ilmihii labaad second baby oo guriga TV weydi ma yaala miya adiga mayi TV waxaa kuma mashquulna cabdiqaadiro waxaa dhacday waad qabanaysaa koolka adigu taleefanka sanqadhiisaaba necbahay saad uu soo dhacabaalo queen thank you subxaanallah waxaa dhacday walaalkay haddaba cabdiqaadiro anagu ma ku kala tagnay ismaqasho isma aragto ma ku kala tagnay inamadii kalena ma i wada jareen ma iga hadhayba idila tahay mise igama hadhin walle ma ogi taas koli kaamu hadhin walaalka kolaad wariyaalka friid buu ahaa kol is not easy been maaha haye walaalkay lawyer buu qabtay wuxuu yihi gabadhaanaa qaba way sabab seedhiyaane layga qaada lacag buu duldhigay uu dooday muu ogyahanaan ilma dhalay waa loo ogolaa inaan dhiyaane layga qaaday waraaqa tigada been wuxuu yidhi wadankan imiyo ilmaha ii dhashay intaan wadanka joogay caddaynkeen baa layidhi tigada beena buu soo samaystay lacaguu bixiyey makhalasuu u dhiibay looyaruu u dhiibay tigada beena buu soo samaystay inuu ii yimi iga tigay xitaa markaan dhalayay inuu ii yimi isagoo iga sii umariyo iga tigay waa la ogolaaday fiisihii baa laysoo dhajiyey fiisihii markii laysoo dhajiyey buu isoo wacay wuxuu igu yidhi xalow dhegayso saad ii gashay masaad ii gashay iyo saan kuugu soo noqday isma aan lahayn noloshaada ku noqon laakiin jiirkaygii baata walaashay baata waxaa tahay jeex aniga layga jiray ole friid buu ahaa iyo bille iyo tale ilaah baan ku dhaaray ninkaas maana friid hayn haye
laba mid soo kala gal inaan walaalba ila dhashay haddaad tiraahdo xitaa aan kaa maqlo halkaas ujuuda xabad cas kaaga dhufto iyo in baasaboorkaaga fiisahaaga uu soo baxay adiga iyo afartaada caruur haddana uur inaad leedahay waan ogahay intaan uurka soo weynaan aad soo qaadato fiisahaaga oo aad soo baxdo umana sheegi kartid ninka aanad u sheegin labadaas dariiqun fi saciir wadariiqun fi ljanna labadaa mid ii kala mar deedna waxaa dhacday waana ku dhaala walaal walaal waan kaa khaldamay walaal shuur walaal raalli ahoo walaal waan ogolahay fiisahana waan soo qaadanaya waan soo baxaya waxa weeyaan walaal umana sheegaya waa ballan haddaad u sheegta buu yidhi oo marbaad god igu ridi gaadhe mar dambe baxa igelisid wallaahi anigu waan istabiri karaa nin baan ahay laakiin xabad cas hada walaalba ila dhashay xitaa hebe la yiraahdo adaad tirahdo xabad cas maan fowda kaaga dhufanay waayo walaal baa kuu haddaba ma u sheegi doonaa odaygii adeer xabiibi xildhibaan xabiibi ma u sheegi doonaa mise uma sheegi doonaama u sheegi doonaya dadoqontan madoqonimabe haddaad u sheegtaana ku tuurayabe ma u sheegi doonaa mise uma sheegi doona ilaahay ma u sheegi doontaa baydana tahay inaa lilahi wainaa ilaahi raajicuun wallahi waa calool xunuun way u sheegaysaa qosolka uma sheegaysa oyinta ilaahay baana u sheegin wallahi naan waxaa ka fikrin faadima nahay wallahi waaye walaal baan ku wiriyo safaaradii baan tegay waxaan soo qaatay fiisihii markaan soo qaatay gabadhii inaadeertay baan u yeedhay waxaan ku wiri walaal alaabtayda ii iibi waxii bay lasoo ii iibisay markaan caawo kale markaan baxayo ayaan maantoo kale nafta waxay muu sheegtaa alamadagaagiba adigoonad u sheegin aad ka tegi karaysa saad macasalaami kusii qaadanaysa adaadan u sheegin ya macasalaama la-aanaad baxay ma rabtid ma rabo koola-aan baxdi ma rabtid ma rabo odaygii markaa wuxuu joogaa suuqo hoteel buu fadhiyaayo niman buu la qaylaya meel hoteelaan ogahay ayuu joogaa inantii baan kuuri walaal waxaad samaysaa waa kuwaas alaabtii caruurtii waa kuwan sharciyada qaad waxaad tagtaa airbodka siige waan kaa daba imanaya odaygii baan u tegayaan soo macaa salaameynaya inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun haya ordayo odaygii baan u tegay isagoo xagga hoose ku leelay kaalay waxbaan rabaa inaan kuu sheege haa maxaad ma caawa soo doontay soo fogaatay waan kuusoo xiisayno waan kuusoo xiisay ma jirto habeenkaad dhalatayba caawaad ka fiican tahay buu yiriyo hoteelkiiu deganaa unbuu qol kasoo kareeyo qolkii baan tagnayo ageen baa dhacdo haddana ageen kaloo uurna waa la moogtahay saddex ageen o dalandooliya markay dhacday waan seexday waan gamaay gabadhaydii inaa lilaahu wainaa ilayhi raajicuun ya weliba ku darta caamdillaahi laa xawla walaa quwata illaa billah laa xawla walaa quwata illaa billah abdiqaadir oo weliba markii game
كولاش سعودي ما حاس هذا ما وشاكتا الله ما وشاكتا واشنا قال مربى واحد كعليا افكي غير سوكي ما تقي يا موكتا افكي غير بنك عليا ما انقماي بستي هون بو يسارة هوستي سي بو اسكتي غيو هوستي سي مركو اسكتي غي چاد كي باشي انا ما لفردي وضي عاشي لفردي بو اسكتي غو قبردي واحد شوكتا اير بوتكي شرعية دي اردن يدا حيسا بورسوين كي حريسي way soo garaacdaa taleefankaygii yaa maqlaya gabadh xilli ma gamaaday way igu soo celisaa way igu soo celisaa way igu soo celisaa 20 miisikool markay igu soo celisay oo 2 saacadood kaliya taa ay ka harsantahay diyaaradii ay isaga soo garaacdo gabadhani inaan ninkan ka qarinayo ma oga yaa inaan ka qarinayo ninkan ma oga ay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un adkaatay samurada adkaatay waxaan hayaa ku soo qorina haddii toos oo adkaatay marka la hawla wala quwwata illa billah aya ha dadnu waxay tiri aan hala war heaven heblaaya maada markaas way joogtaayo way jiiftaa jiiftaa walaal dokumenti baan ka rabay igu dhiib bal dokumenti baan ka rabay iga dhiman igu dhiib markaas walaal way hurday bal waan u tagayaa suuq tara marka waxba ma sheeg isagoo dokumentigi muusi raaxay haduu si raaxay la oran lahaa dokumentigu muxuu yahay fartay ka saari lahayd ilaahay aanu sheegina alxamdulillaah naqas saar subax hey aan taatana waxa dhacday halka markay marayso uu ii muxuu igu yiri heblaaga ku doonaysa yaa heblaaya taleefankii baan saagum soo 22 miisigol alla diyaaradda iga tagtay ayaan arkay سو هوبتاغن ها سامركو يكعيي هبلاي هبله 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 هبلاي تليفون كار كورابتي هو لحظه بس هبلاي على ديارتي يغا تغتاي ان لا واروح بلدني عاو اتكات هي ان لله وانا اليه راجعون اتكات ما كاسوليا ديارت محيا ما كاسان كور ما ديارت بان كوغيدي ماني ايدي ديارت taamke tan aan badi ku jiro markaas waxa qoftaadan khalkhalsan hadda saa u tabar gaabantay maxaa soo doonaysaa maad gurigaaga iska joogtid waa bad khalkhashay okay na dal loosan tukmoodiya hadda soo ka yiri diyaarad maxay soo noqday yaa diyaarad baan go'day maana diyaarad ku dhisoon kan makan arkay na bad ku jiro u bedelay haya markaas uu yiri waxay wad khalkhalsan tahay hadda saa u tamar gaabatay maad doonaysaa maad gurigaaga iska joogtid inanta la hadalo markaad inanta la hadasho waxaad samaysaa iska joog caaw halkan iska joogo caaw iska jifo gabadha waxaad ku tiraahdaa caruurta haynay ho caaw caruurta la seexa ku dheh hadhow markaan jaadka soo dhameystaan kuu imanayaa iska joog halkan again and again ha waa yahay baan ku dhiyay iga baxay markuu iga baxay baanantii la hadlay waa tacay min a ilaa z ii kala tirsay baale iimaan kala baale madirektada baale dul taagan wad ka soo gooyay weeyay balaay kugu dhacday in kaar qabto way ii dhameysay markay ii dhameysay nafistay bay igu tiri maxaa ku dhigay soo bax waan ku dhawaayay walaal waayay walaal waayay cabaayadii aan xidhnaa ma shaawar iyo ma xusuusan waqti ma u hayaa shaawar aan ku galo waan waajibtay inaan shaawar galo mana geli karayo taymkii dhacay cabaayadaydii baan iska xidhayo taxi hoos baan anoo isaga iska eegayo qolkii uu fadhiyay baan hoos aa irudaadegay hoteelka hortiisii baan taxi ka qaatay ii dhaqso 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 suu iisi waday buu ii geeyay iyadoo boorsooyinkii iyo wixiiba halkaysayo annagu nala sugayo meeshii ay hortaagan talada ay hooyadood bacarufta soo socota alxamdulillaah naqas soo sabaxay hey checkinkii baan marnay waan tagnay waan baxnay hey magaaladii markaan ka baxnay ee aan tagnay diyaaradii saanoo dhaqaajisay eenantii soo noqotay gurigii timi gurigii sidii u sharaxan sidii u goglay haddaba Cabdi Qaatirow gabadha tan inaad artay aan ninkii way kala tageen gabadhani inaad artay ah waa I love you doof waana I love you lacag ninkii dhoofay ku wareertay warmeeyay si barsayskay warmeey ninkii waa ismihersadeen uun markaa islamay aqal gelin ninkii uu soo furay hadda aad kaa taadana bow
ولا بلاي صوص على فكرة هاي gabadhii oo gurigii joogto un habeenkii hoteelkii iga waayo een gabadhii gurigii ugu yimi gabadhii markuu gurigii ugu yimi wiir oo maay hablaayay caruurtii markaas ay tiri hebta waati tagtay xagee aaday de soo tiir dhoftay caaw fiidka markan kula soo hadlayeen diyaaraddii meesha joogayo een diyaaraddii baa saaray oo xagee diyaaradda u tagaysay de maraykan bay u dhoofay soo process miyaani kuu sheegay maya email sheegay walaa miy ka qarinaysay bay dhoftay mid aftay waa kooday xanaaqay ee dhalaalay ee muraar dilaacay ee karay way anigu tagay markaan tagay in meeshii tagay aan saa u degayba markiiba isagaan soo garaacay haloo xaaji markaasuu na xaaji leen xagaadaadi markaasaan ku oolitay walaal waxaan aaday waan dhoofayo hadaan kuu sheegi lahaa sidii waagi baan ka baqay walaalkeena ballan adag baan kala galnay caruurtan mustaqbal u sameey markaan saa usoo qaato sharciga ayaan kuu imanaya markaan sharciga saa usoo qaato baan kuu imanaya hey. Hablow nin xaasla ah ma guursanaydin hablihii hadda aad buu guursanaa nimanka xaasaskale aad loo guursadaa waxaan ula dhaaqlaanayba hal mid haddaan guursana aye odaygi ti afraad ku soco waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan meeshii tegay oo markoon soo garaacaba u icaayayo ilaahay waad iska tagtay qeyro mas-uul baa tahay maxaan dhoof ku falay anigu saa waan ku sugayaa maalinta saa green cardka u qaadato waa inaad soo degto halkan ka soo degto anigu dhoofay waxaa ma qorayn anay aan ku leeyahay waayahay shaw gabadhii bay isjeclaadeen oo basha isku yiraahdeen inaad ertay guriga joogtay oo laisguursaday ya oo laisguursaday ba waa tii ku dhoofinay ha deetana oo gurigeygiiba degan gurigii oo sidii u goglanba u degan oo gurigii xaasugu ah waxaa dhacday green cardkii baan qaatay green cardkii markaan soo qaatay ayaan ku ihi walaalkii waan tegayaa dee odaygeygiiba aadab siir oday maxay ah sharciga weyn ilaa aad qaadato ninkaasaan ogahay haddaad u tagto waxa weeyaan green cardkana waqti kooban baad waddanka kaga maqnaan karaysaa haddaad u tagto ninkaas kuma soo fasaxayo sharcigaaga weyn maalintaad qaadato ama u tag ama ha u tegin ama joog ama ha joogin adiga kuu taala shan sanaa lagu qaataa shantaa sano afar sanaa kuu hadhay afartaa sano meel aad u dhaqaaqaysaa ma jirto wallaahi haddaad dhaqaaqdo iyo bilaahi tallaahi caruurtan kaala hadhaya adiguna tag meel alaali meesha doonta aad walaalkii masaxan yahay mise ma saxna walaalkaas masaxsan yahay mise ma saxna hablo is right or not haye waayahay baan ku ihi walaalo isagii baan wacay isagii markaan wacay waxaan ku ihi walaalo waxaa samaysa walaalkaysaasu igu yiri afar sanaa hadhay sharcigii weynaa afar sanaa ka hadhay afartaa sanada iska sabar waa kiliyaa afar sanaa maaniga afar sana sabra idhegeyso waxaan ku siinayaa lix bilood oo jaanisa lixdaa bilood kusoo alaabtaada kusoo aruurso midda kale qodob kalaan kuu sheegayaa anigu inaad eertaa baan guursaday oo gurigii degan inaad eertaa heblaayo ayaan guursaday oo gurigii ii degan horteedba horteedba ma aragba inan inan yar oo meher uun ku dhacay ilkuu dhammaystirinhuu oo nolosha isku haysato oon anigu harqaan ka furay ayaan guursaday taa macnaheedu waxa weeye adigu khasaalad baad ahayd de soo aniga saddex caruurta oo dhan hadee wuxuu labadii ku horreeyana waxay ahaayeen gabdhada guur soo maray inanaan guur soo maray ba odaga tanaa waaga yari waa adeer waxaan helay orojinaal orojinaal ayaan helay oo guriga ii dhex fadhida maxaad rabtaa marka imaan laabo markaa lixdaa bilood baan adigana ku siinaya anigu maraykan iyo qurbo iyo waxaa ma qoro ma walaashay baad guursatay oo ma gurigeygii maxaad tiri orijinaal baa ahaa oo anigu koobi baan ahaa no team comment waa jaclay adiga ma hono falafaadeed kulahaa maxaa imika maxaad igu tiri waay waan iska qab
naagtaada iska qab, isagu ay lixdaa bilood dalkii walaalkii baan kasoo dhammaynaya. Waan ku ogolaaday naagtii, ma ogolaatay? Guursaday, waan ogolaa, waan isagaan jeclahay. Isaga ma jeclay telefoonka, ma jecasha laynkan uu kaasoo garaacay. Waa ninkaygi. Inna lillaahi. Hablo ma ogolaan laydeen, ma ogolaan laydeen. Ninkaagu intu kusoo wacu kulaa inaad adeegtaada guursay, gurigaaga ku qabaa, sariirtaada ku qabaa, gogoshaaydu ma la seexdaa? Yaa laba horan uu qabay, ma ogolaan laydeen. Ilaahay maad ku dhaariyay. Adoo Mareykanka ma joogo weliba. Opportunity intaas waa haysta. The war is yours lagu leeyahay. Waan ogolaan laa, inta ma ogolaadaba qosolka. Ma ogolaaday nefe ever oo qosolka. Hey. Waan ogolaaday, waan aqbalay, waa ninkaygii. Ilaahay baa afar u baneeyay. Waxa dhacday. Allah warintooda, Ilaahay baa afar u baneeyay. Ilaahay baa afar u baneeyay, waan ogolaaday. Halkii haddaan ku ogolaaday, lixdii bilood uu isiiyay markaa walaalkayda igama yeedhin. Wuxuu igu yidhi, arkee carruurta, waan kaala hadhay. Haddaad rabtid ninka soo ma rabtid, carruurta bartaayo dhig, kumana soo noqon kartid intaad nooshahay, u tag isag. Carruurta idhi kama tegi karayo, ninkaygiina waa raba. Xagga xagga. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi walaalka, walaashayna waad guursatay, gurigaygiina dee heblaayaba dejisay. Lixdan bilood aad siisana aniga iguma filna, saddex sano iyo barhun baaba hadhaysa. Saddexdaa sano ee barkaad iska dulqaado, anigu ku ogolaaday inaad naagtii aad baalkeysay. Wuxuu igu yiri, yaa soo ma ogid inaad xidhxidhay ood xabsi iiga dhigtay oo lambarkii lambar dhan. Anigu nin Ilaahay wax siiyey baan ahay, nin Ilaahay hanti siiyey. Waxaan jeclahay afar guri ilaa markaan yaraa, anigu inanka yar ahaa. Dadka qaar waxay ku fikiraan inay diyaarado wadaan, qaar inay tareeno kaxeeyaan, qaar inay askar noqdaan, qaar inay brofesor noqdaan, qaarba waxay ku fikiraan. Anigu waxaan ku fikiri jiray inaan afar xidig la noqdo, afar dumar ah. Subxaanallah. Marka anigu waxaan jeclahay inaan afartayda guri kastaba kasoo hilibaysto. Hadda saddex guri baan ka hilibaystaa, gurigii afraad baad igala maqan tahay. Boos baad iga xanibtay, xayiraad baad igu haysaa. Mar horaan mid afraad meelahan ka keensan lahaa, masaan afar guri u kala hilibtoonan lahaa. Markaa walaal, anigu kuma sugi kare walaalkaa ha ku guursado, ninna ha kuu noqdo. Warqadaadina taas waan ku furay. Meherkaaguna 3,000 buu ahaa, 2,000 oo kuugu darayaa biri xawaalada ka dhaco. Inna lillaahi adkaatay. Adkaatay oo fogaatay. Ma ku farxi leedahay furninka, mise waa diidi leedahay warqadda? Ma ku farxi leedahay? Haye! Walaal furin, walaal bliis, walaal aan ku baraya, walaal ka laabo, walaal xaajigaygii baa tahay, walaal carruurtaadu hooyadood ayaan ahay. Ilmo yaroo kalena markaa waan u umulay, labaan u haya, walaal carruurtaadu hooyadood baan, walaal mana carruurta ka waashaa doonaysa, walaal ka noqo, walaal. Naa aniga ay igu reerin buu yidhi, ma imanaysaan ka noqdee? Hadda ma soo baxaysa walaal? De walaalkay ma ogola carruurtu igala hadhaya? De walaalkaa nin ha kuu noqdo. Haddaba waan ku furay, waan haddana ku furay, waan haddana ku furay. Saddexdaadiba saasad ku haystaa iga daabuuq. Hay bari walaal, layma barye. Hay bari walaal, layma barye. Habloo maydkan jiitadii, maydkan culus jiita weliba ha maydhinay, isagoon maydhin aasa weliba. Haye, laba casho markaan gurigii ka dhex ooyay oo indhihii casaadeen oo madaxii bararay oo naftaydii ilaabay oon carruurteydii cunto u karin oo ilaa xildhibaankiiba iga tegay ayaan walaalkay gurigiisii hor istaagay maalintii dambe. Walaalkay markaa intanaan joogay ayuu gabadh guursaday gurigiisii, oo dee xaaskiisa markaa waa aroos cusub oo shaqadii ka yimi oo gurigiisii kusoo socdaban albaabku istaagay. Markaasaan ku ihi, taleefon baa doonaysaa inaad garaacdo, ayar baa doonaysaa inaad gurigaaga iska tagto, anigana gurigaygii baa dumisay, daakhra kumaan saamixin, wallahi inaadan kool garaacayn, wallahi inaanan yeelay. Wallahi inaad kool garaacayn, anna kool jirin. Adigu kool baad raadsan, aniguna kool la'aan baad idhigta. Waxaas ma cadaalad ba? Inna lillaahi wa inna inna lillaahi. Hablo ma samayn leedahay waxa? Subxaanaka yaa cadiim. Hey, maxaa dhacay buu yiri walaal. Kaale walaal, maxaa dhacay? Ninkaygu wuu furay, adiga igu yiri 5 sano sug, heblaayuu guursaday soo ma ogin. Maxaad waxaa ku faraysaa? Hadduu ku furay, nin baad waaysaa inan taayar baa tahay quruxda badane.
halkan aad ka helaysaa awalba nin waddankii joogay oo laba xaas lahaayo oday weyn ahaa, maxaad ku falaysay walaal? Soodow quruxdan leh aniga wallaahi adduunkaadan kugu necbahay, waan ku necbahay wallaahi adduunkaadan kugu necbahay. Adigaa gurigaygii dumiyey, waxaas wuxuu leeyahayba aniga may magaasiir dhaa koolkii ku qaatay kuma dhiga, wax waalan baa tahay. Dhakhtar baa jira halkana, dadka markaa amateed kuu furmo la geeyo, dhakhtarka amateedkan kuu geynayala waxaan wax ka badan iga tegi. Maalintii labaad ba haddana sidii uu istaagay guriga hortiisa, maalinta sadacwood baanu haystaa, maalintii dambe waxay igu dhalatay cabdiqaadirow, way adigana uu kuu dhigay koola, isaguna maalin kasta gurigiisu iska tegaya kool pirashu qabsanaya, isagae naagtiisaba isku dar, isaga iyo xaaskiisa isku dar, isuu gurigaaga u dumiyey, isna gurigiisa u dumiyey, guri la buul dumay, buul dumay kama naxo, buulkaagii buu dumiyey, buulkiisana dumi. إنا لله وإنا إليه راجعون. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. يا هي واحد دعاي إن كم بعض حكوا له ناس الكرسي وأنا هرت وأنا هشيء سجسي ورك يقدر يشتو. واحد حكوا لي ناس على متقانة وبنت السوق. aroortii markaasaa u baxdo ayay kaa daba baxdaa, shaqo ma inay aadaad moodi, halkaasay martaa, gaadhi bay kaxaysataa, saasay tahay, cid bay raacday. Maalin kasta iskuul baan dhigtaa marka anigu, maalin kasta gabadhii baan dabagalaa, maalin kasta gabadhii baan war ka sheegayaa beena, war aan jirin. Maalintii dambe inaan yaroo bagastaan iyaho kuri ahaada kuri xoogla ahaayo iskuulka nala dhigan jira, waxaan kuhi lacag wax laalo waxaa doontaa ku siinaya. Gabadhaa maaratay, gabadhaa halkaasay soo martaa xilligaas, u tag waxaad ku tiraahda wax beena weydii, taleefankaaga wax ka tus, markay kuu jawaabayso hal sawira aanad ka qaadanay. Inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkaa miyaan ahayn kii gurigaaga badbaadin jiray, adiga noloshaa badbaadin jiray maan ahayn, kii kusoo kaxay maan ahayn, ha kiiba gurigiisa badburinaysaa. Only call la'aan. Ha. La hawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcaliim. Haye. Gabadhii wiilkiiba ilaaba ag istaagay, markuu ag istaagay ayuu wuxuu sameeyey. Faadumo balog saar. Tuur way dhaafeen caaw timad kaatay balog saar bay sii socod. Waxa dhacday? Wallaahi wax laga naxo, wallaahi. Wallaahi billaahi wadnaha xanuunay hadda. inankii raaba ag istaagay, inankii raaba wuxuu ku yiri xaafad Heblaayo, markaa waa xaafadii deganayd, walaa adreskeedo sax ama sidana xaafadaas straightka adreskiisu ay saa taleefankii ugu foorarsatay eegisa taleefankiisa baan bahal sawira dhac ka gasi. laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcaliim. Ilaahay maan idinku dhaariyey, yaa ilaahay maan idinku dhaariyey, gabadhaas maxaa ku tilmaamu leedeen? Waa wiilkii sheekada intiina la socotay, intay dhaaftay youtube-ka ka daawanaysaa, intiina sheekada la socotay, waa wiilkii soo wanaajiyey, waa ninkii geesiga ahaa ee ninkii dili jiray xitaa xabad lugta kaga dhuftay, waa ninkii mar labaad fiisaha intuu soo kaxeeyey, horta kiinya keenay, dhibaatada badan la maray, lacag siiyey walaaltinimada, waa ka haddana gabadheedi qortay, waa ka haddana fiisi u soo baxay, waa ti odayga ka raacday, waa ka haddana mar kale u dacwooday. ninki intaasoo dhan u sameeyey gurigiisa barbarinaysaa. Ilaahay maydan ku dhaariyey, bal magaca maxaad u bixin lahayna gabadhaas? Waa doqon magaca maaha, magac u bixiya ciil baa ahay. Hadda aniga inaan ninka meeshiisa taaganahay ayaan u haystaa wallaah. Sheekadan waa sheekooyinka ugu adkaa weliga aan maqlo. Wax laga naxa weeye, intay dhaaftay youtube-ka beri ka daawan. Okay, ku soco Faadma, maxaa samaysay marka? Waxaan idhi ba sawirkii baan la soo orday walaalka, ma kan eegde balday anigu waxaan kugu hiilinaya, adigoo god madowna kugu sii tuurana ma doonaya inaan arko. Markaa waa tan caddayntii, imisaan daba socday inaan caddayntaa keeno walaal, indhahaaga tuso. Dee nin raga oo la tusay naagtiisa iyo nin la taagan khasab uu damqanaya. Gurigii sawirkii baan u diray, waan ka tegay gurigii, bay timi inantii oo shaqo ka timi waxba ogeyn. Markaasay tiri, markaasuu ku yiri waxaan ku weydiiyey waa maxay waxani,
markaas alla inankani wuxuu weydiinayay adreska xaafadan streetku weydiinaya ka eegay taleefankiisa. Mida kale walaasha maxay daba dhigay walaalo, walaasha maxay daba dhigay? Aniga shalay waad iguursatay, sharafaad igu guursatay, binta suuqa igumaad ogeyn. Haddaan binta suuq ahaa adigaan shalay wax ku siin lahaa. Binta suuq maan ahayn, igumaadan guursan, igumaanad ogeyn, sharaftaad igu soo guursatay ayaan kugula noolahay. ee walaasha maxaa idaba dhigay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun, inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Waxaan daba socdaa markaa, waxaan daba socdaa muddo 2 sano ah ayaan reerka isku xag alla unbay ka taagan yihiin aan isku diraya 2 sano. Maanti dambaan u imi markaasuu yiri kelmad dambe hadday naagteeda kaaga soo baxdo ood gurigeyga soo dhex gasho 3 ballan waxay ku tahay dhaar inaan intaa kaa jiro bilaa edabad yahay. Maalin dambe haddaad gurigeyga wari iga keento adigay kuu taala. Hadduu gurigaagi dumay ma waxdoon saaad gurigeyga dumisid? Anigu ma gurigaagu inuu dumaan jeclaa, mise adigaan wax rabay inaan kula qabto oo wax kula dhisood nolol heshood caruurta yar mustaqbal u samayso. Haddaad maalin dambe wari keento baad tashu filooda weynaheeda. Waayahay baan ku urday ka tegay, dee laygu dhejiyay naqaskii laygu dhejiyay iskaga tegay. Naqaskii markii laygu dhejiyay iskaga tegay. Fadma wuxuu fahmay walaala inaad waxaan ku urday mu'aamaradu dimiya. Dabcan ha. Deedna iskaga tegayo gurigii baan iska fadhiistay, gurigii markaan iska fadhiistay ayaan shaydaanka iska naaray. Ila jacba laygu soo dhejiyay imika waan xanaaqsanay, waan fikiray, waxaan islaay maxaad samaysaa. Markaa maskaxdaydi saxdayd baa soo noqotay shaydaanka iska naaray. Cudu billa nasheed alaasi maxaa sameynaysa gabadha? Wallaahi shaydaanka iska naaray, naa shaydaanka iska naaray oo lagu qabtay lagu dhufay shaydaanka iska naaray. Dadka qaar marka la qabto tuuga marka adu tuug la qabtay oo ka waran kuleh, wallaahi ilaahay baan xasuustay iska dhiga adaa wallaahi yaaba shaydaanka iska naaray. Waa tuug la qabtay alaabtii lagu yidhi ahal wallaahi ilaahay baan ka boqon dhigay wala mid tahay shaydaanka iska naaray. YouTube-ka dadka soo qoray Cabdiqaadir Royal ba ku qoran YouTube-waxaa dhacday shaydaankii baan iska naaray walaalo, iimaankii baa igu soo laabtay. Waxaan siray waxaana ku jirtay khalad buu ahaa. Waxaad samaysaa isagii baan utagay walaal raali aho baan ku uri raali aho. Waayahay bay igu yiri dee walaalkay waa walaalkay ima tuuraya ilayna. Waayahay bay igu yiri, waayahay markuu igu yiri ayaa waxaa dhacday inantii baan u tegay, inantii baan walaalay waan khaldamay, walaal waxay qaaday garan maayo cadha i hayse walaal masayr iyo waxaas ugu keedarsamay iyo gurigeygii iga burburay. Walaalkay unbay iga tustay, waxaan siri isaga waxaan odhan ka dambeeyey walaal raalli ahow iga raalli gabadhaasi haddaba misaamixi doontaa mise 10 bay dhigi doontaa? Aan 2 sano daba socday ee aan weliba ku tilmaamayay waxaan la isku tilmaami karaa binti suuq gabadhaas yaani saamixin xaaladaha ku jahjah yaa ahaydanki xaaladaha saa kugu jahjahdo anuu san aaminsanahay yaa 10 udhig ma cafin laydeen mise 10 baa udhig laydeen? Anuu 10 baan udhig lahaa qosolka weye un cafin laana waa ohinta anuu 10 baan udhig lahaa 10 wada taabta qosolka taabta sheekadu ha macanaa tilida ku dhufay ku soco. Qosolka taabta yes ilaa kuwa caruurta seexinaya qosolka taabta laydi ku dhufay kuwa cuntada garanaya ku soco. Waxaa dhacday inantii walaalo shaydaan baa qaaday ninkaygaan jeclaa walaalkaa iga soo kaxeeyey, ninkaagu iga soo kaxeeyey, gabadhii buu guursaday inaad eertay waa lambar kow waan masaarsanayo gadeen. Waxaan ahaa gabadh ninkii intii laga qaaday weliba gurigeedii macalaya kaga darsaday. Markii labaadna walaal ninkaygaan jeclaa aan kuba aqbalay buu walaalkaa ii diiday inaan tago, deedana sababta awgeed buu ii soo furay. Cadhadii iyo masayrkii iyo naftayda iyo shaydaan isku tegey baa waxaan sameynayay anigoo miir qaba maan sameynay. Marka walaal waxaan kaa codsanayaa inaad raali ahaato. Dumaashiday waxay igu tirintay laabtay gelisay dhoomari mar haddii waxaasoo dhibaataa kugu dhacday ninkii uu naagkaa guursaday markii dambena adigoon rabin lagu furay anigoo dumar baan ahay waan ku dareemayaa iminkana waan ku saamaxay intay dhabarkayga salaaxday.
gabadh wanaagsan oo iska dehabiyo waxay ahayd iyadoo miskiin oo qof ilaahay iska ah. Hayi baan ku ori anaaba de ka xishoonayana intaa wax ka badan ku dhaho maya waxay igu tiri waxba inaadan waxba samayn kasoo qaad kaanaba inaad waxba samayn kasoo qaad. Waayahay baan ku ori gabadhii kasoo tago gurigaygii markaa waxaan go'aansaday inaan khalaas waxaan oo dhan faraha ka qaado iskuulkayga dhigto sharcigaygii raadsado waxa weeyaan shaqeeyo caruurteeda nolol u sameeyo iminkan markaa miyirkii igu soo noqday nin dambena faarax soomaali dambena walaa mid soomaali walaa midaa soomaali hay nin dambaba ana salaam calaykum oran ya inaanan nin dambaba salaam calaykum oran waan salaanta sharciga ka qaadin oo aanan waxba isku darsanba ninba anaga ninba aanu kala dhimano aanku gaar haye waxa dhacday halkaa markay marayso iskuulkii dhameeyay oo aan shaqeeyo noloshii isugu kay toostay caruurtaydii way weynaatay ayaan waxaan isbaranay wiil nin man iska dhaafayaye iyo waxaan isbaranay wiil baa ku xigtay yaa haye ina maan isbaranay inankiisi walaaltinimaa waa isku baranay inankii wuxuuyiri walaal ka waran haddaan markaa wiil aan weligii soo guursan isagu weya reerkiisuna maga wadanka degan yihiin ka waran walaal haddaan waan kaa helay qofaan ka helay baa tahay danteeda ku foofaysa danteeda yaqaana caruurteeda haysata cidna aan la socon say u timi wadanka cidna aan la soconona cidna kugu arag markaa wala ka waran anugu waan kaa helay haddaan sheekaysa haye dad badan buu subscribe ka dhacay maama yunis ma xitaa u jeeda ku dhacay lagugu dhufay maama yunisay dadkii ugu waaweynaa buu subscribe ka dhacay subscribe ka saara intuu ka dhacay intaan maqnaa laydigu dhufay haye hanad buu xitaa ka dhacay mahanad ha haye ha hanad haye deedna waxa dhacday halkaa markay marayso ayaan ku yidhi walaalo anigu nin iyo anagu waan isteen nin markii horese nolosheeda saasuu ii soo galay kii labaad ee aan jeclaadayna saasuu ii galay muddo laba sano abaan inaan waalnaa inaan miir qabay aanan garanayn falalkaan sameynay iminka markaan xusuusto anigu aan iminka xishoonaya markaa igada igada nin waa kisaa ii galay wuxuu igu yiri nolosha ha isdhiibin in la isdhiiba maaha waxawey haddii mida kugu xumaada mid baa ku wanaagsanaanaya inaan yar baa tahay waxa weeyaan ama teedkaaga dib u fur ama teedkaaga dib u fur inankii la sheekaystay inankii haddaan la sheekaystay inankii waxaan ku heshiinay guur waa kii saddexaad waa kii saddexaad inaa lilaahi wa inaa ilaahay qof kasta ina daawanayo oo guur aanu ka xumaan ilaahay guur ka wanaaji ilaahay gabadh aan weli guursan ilaahay guurka koowaad markay saa u guursatay ilaahay wanaaji ilaahay midyaan waxba hayna keliga sixata sideedoo kale ilaahay nin wanaagsan sii ilaahay dadka sideedoo kale keligood seexda ilaahay nin wanaagsan gabadh wanaagsan sii ya rabbilcaalamiin ilaahay koolalka habeen kastana dhaafa mis koolada saasi saasi noo dhaafa ilaahay kool soo leexi ilaahay ku soco faadama waxaa soo xasuusisay mid odhan jiray jimcaha xaafaduhu uun siiya shaytaana idhegayso deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan walaalkay baan kuuri walaal ka warantay haddaan hadda mid guursa mus maal caruurtaad iska kursatid walaashay caruurtaad maa iska kursatid caruurtaadii baaba hadda shan caruuraad haysataayo maasha allah walaal ee ka deeray taasaan kuuri maya inan baa la sheekaystay walaalo wakaasi waad ogtayno ama teedkuii furay tii balaayada kugu dhigtay waagii baan ahay waxaad doonaysa inaad dib isku kaysa start markaasuu yidhi maya iike waan ku siinaya waanu keenay inanku wuu isiiyey cabdulqahaadirow hortiiba kool ma qaban ya hortiiba hebla maan ahay kii kool waxay tiri hortiiba kool ma arkin odaygii waxay tiri wuxuu iga soo garaaci jiray kool weyn waan faraxsanay kii kalena waxay tiri hortiiba kool ma arkin la xawla walaa quwata illaa billaah ya hortiiba hebla maan ahayn hey. Hortiiba hebla maan ahayn nolosha waxaan ku dhiyay guri weyn buu noo qaaday caruurtii buu guri sariiro u dhigay reerkood faamilkiyoodiiba horta waxay ku yidhaahdeen adigoo inan yar ah oon weligaa soo guursan gabadhan labada guri soo martay ee caruurta haysatay iska dah
deetana wuxuu ku yidhi inanta iyadoo yar unbay waxa weeye koolasha way ku degdegtay iyadoo yar bay caruurta dhashay ma weyna gabadheer ma weyna oda ahaan gabadh weyn ma ah oo iga yartay aniga sidii buu reerkoodii kaga soo dhaadhacay nin wax rabay laylooma diidi karaye sidii baan inanka isku guursanay nolol qurux badan baan galnay ilmihii koowaad baan dhalay t v waxaa kuma mashquulna cabdilqaadir oo lix baan isugu xejiyay lix t v iyo fadhiga iyo kuma laalaabano deetana haa shantii hore iyo lix aan isaga u dhalay maasha allah maasha allah tabaarak allah waxaan ku dhihi halkii sidii maan isku agfadhinaa hadeer qasaalada waa isla maydhnaa guriga waan iskala shaqaynaa caruurta waan isla korinaa de hortii heble maan ahayn isna hortay hebel ma ahayn sheekada halkaas kusoo dhammaatay waa ware ilaahay isku barakay ilaahay waxaan ka baryayaa gabadh kasta ama qof kasta oon caruur haysan oo caruur raadin inuu ilaahay caruur siiyo yaa rab aamiin faadma aad macaan bay ahayd inkastoo sheekadu ay iga cadhaysiisay caawa 100 jeer intay ka cadhaysiisay sheekadii sheekooyinka ahayd wallaahi dhinacna way ka adkayd dhinac waxaan ku yidhi way ka dhadhaaday dhinac waxaan ku yidhi nin libaaxa la dhashay salaayaro marna hooyaa marna usadayna meesha way ku jirtay adkaay sidii caadada ahayd hore usii soconnaa falanqayntii waxaa gadaalaa ka dhiganaynaa faadumo ugbaad inantay ugu qorantay intaanan ugaa soo gudbin maxaa